بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودة بعد سكشن كان 3.5 وحن كبرانينا possibility diagram probability دا مركا عمبرانينا وحاجر دونو لابا نوع او diagramis اه وان استعمال دونو لابا داس نوع او diagramis اه وحن كبكلا مغا عابينا متكاد دا عمبرانينا او possibility diagram لأهو هي متكل أو لو يقانو tree diagram. أنا قبّت هذا أمبارنا إنه diagram كان وحلها possibility diagram. مركّة أن كان لين probability تهرب حق أصوشلني. probability means possibility أيها الناس. مركّة diagram كتُسينا أيه outcome كصورة قالك. وحنا قاعد عابنا يا مركّة possibility diagram كان. وحنا قاعد عابنا يا إن أنصفوت كصوصارنا sample space keenna tusaale hadii example aan hore u soo qaadanay markala aan dib ugu laabno oo kale oo lecture-kii hore aan ku soo aragnay hadii laba coin hal mar labada tuuro muxuu noqonayaa sample space-ka laba head laba tail tail iyo head head iyo tail afartaas waa aan sheegnay wadadaas hadda waan qiyaasnay laakiin wado wadada hadda aan ku soo saarno wada lamid ah balse oo aad hubto ayaan isticmaalaynaa oo wadadan aad meesha inoo ku qoran oo possibility diagram ka loo yaqaan waxaan dhahaynaa sidaan soo socoto table ayaa la sameynayaa table kan aan sameynayno waxa loo yaqaan two way table ama contingency table hadii contingency table kan ama two way table kan aan isticmaalayno waxaan dhahaynaa maadaama laba coin laga hadlayo inta waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan aan dhahaynaa first coin halkaana waxaan ku qoraynaa secondly coin hadarta adiga secondiga kor geyn karta firstiga hoos geyn karta labada shay waa laba shay isku mid un coin kasta muxuu iska leeyahay laba dhinac maxay kala yihiin waa head iyo tail kan muxuu iska leeyahay head iyo tail hadana mid ka rabta soo horumarin karta in la isku dhafto un baa la rabaa maxaa la sameyn lahaa head kana soo qaadanay kana ku garaacay hadana kana ku garaacaysa head head ku garaac iskara dhig laba heed heed waa heed kan iyo tail kan iskara dhig heed iyo tail tail kan iyo heed kan waxa dhaysa tail iyo heed tail kan iyo tail kan kale waxay noqonaysaa tail tail ay noqonay halkan waxa kaaga soo baxda laba heed laba tail tail iyo heed heed iyo tail ayaa kaaga soo baxda waa table kan aad isticmaalno ee contingency table ka loo yaqaan waa table inoo suurta gelinayo in aan anaga soo saarno all possible outcome ka oo experiment iga uu iska leeyahay waa kasa waxaan soo qaadanayna marka example ka 3.18 example kan wuxuu dhahay two identical unbiased coins are tossed laba shilin oo isku mid ah ama isku eg oo aan loo eexanaynin oo eexasho aan loo sameynin xarash inuu soo baxo ama madax inuu soo baxo midna aan looga eexanin ayaa la tuuray what's the probability of getting waa maxay probability lagu heli karo two heads laba madax lagu heli karo waa waxa la tuuray maxay tahay two coin waa laba coin hadii la tuuro waxa laga rabaa probability da su'aash qod qaybt kood inaan ka shaqeyn su'aash mar walba oo la shaqeynaa waxaan dhahay waa inaad soo diyaarisaa number of symbol space kaaga number of symbol space kaaga symbol space ka ay ka soo diyaari laba coin maadaama hadal hadda waa kana wayba noo diyaarsan tahay head iyo tail inta lagu qoraa intana head iyo tail waa la isku dhufanaa answer-ka waxa noqonaayo qaybahan qaybahan hadda gudaha ku jiro qaybahan ayaa waxay noqonayaan outcome-ka waa maxaa la dhigaa marka symbol space-ka wuxuu noqon lahaa laba head laba tail head iyo tail ama tail iyo head ayuu noqon lahaa haddii number ahaan la rabo in loo qoro number of symbol space wuxuu noqonaa 1 2 3 4 4 afartaas ayaa la soo qoran lahaa su'aasha koowaad waa ka shaqeyn kartaa wuxuu ku dhahay lagu heli karo two heads laba madax lagu heli karaa lagu heli karaa kaliya laba madax way fududahay qaybta koowaad ee su'aasha markaan waxaan ka shaqeyn waxa laynaa probability of getting only two heads ma dabal ahay laba heej ayaa halkaas ku qoran hoos waxaan ku qoraysaa number of symbol space korna waxaan ku qoraysaa number of getting lagu heli karo laba heed heed lagu heli karo waa eventigaaga number of symbol space ka ee qowaay hadda soo saartay waa 4 4 hoos ku qor getting lagu heli karo laba heed laba heed meeqa mar ayaa qaybahan outcome-ka ay ku dhex jirtaa meeqa mar laba heej ay isla socdaan hal mar kaliya halkaas waxaa ku dhiganaysa 1 afartii marba
خبر ايال هيلي كرا واكنا افرتان لشيغايو وافرتان اوتكم هل مره الهيلي كرا لبهيد واكنا هلك مر اي لبهج ولا سكون كرام سؤال لو مخو كدحاي لو هيلي كرا هيد يا تيل او ولا سودا وا قيبت لبات اي سؤال سا اسو شو حديسا probability of getting head يا تيل equal ايال ها هوس وحان كو قرنينا number of sample space قرن وحان كو قرنينا number of getting head and the tail or sample space number of sample space qua 4 for host qor may qamar kaso fiiri a contingency table kaaga may qamar aya h iyo t ay wada socdaan h iyo t waxay wada socdaan laba mar mar qua kuwanaaba maadaama laba mar ay wada socdaan kor waxaa lagu qornaya laba kadibna isku yar yare kortu u qayb waa 1 hostu u qayb waa 2 labadii marba waxaa laga wada oo la tuuro coin kaasi hal mar aya ay wada socon karaan head iyo tail ama afarti mar oo la tuurada laba mar aya head iyo tail ay wada socon karaan waa example kana 3.19 wuxuuna dhahay a spinner bot wa bor oo wareegsan sida shag oo kale ama lugta power ko kale wareegsan qof mid ka mesh kugu qoran arkayso aya consists of wuxuu ka kooban yahay 3 sectors saddex qaybood ayuu ka kooban yahay shag la sheegayo hadaan sawirno waa shagan saddex qayb oo ka kooban yahay lagu dhahay saddexda qayb bal aan kala qaybino saa dhahno saddexda qayb waa saas oo kale waa saddex qayb oo equal parties ah ay u qaybsan yahay numbered waxaan lagu calaamadeeyay saddexda qaybo 1 2 iyo 3 ayaa lagu calaamadeeyay kan 1 kan 2 kan 3 as shown sida lagu tusay the spinner shagan ama shagan sida lugta oo kale u wareegsan is span well wareegay twice laba jeer aya la wareejiyay waa find the probability itimaalka that it stops ay ku istaagi karto horta intaan intaas gaarin balso marka hore waa inaan soo saarana number of sample space ka anagoo isticmaalayno table ka lagu magacaabo contingency table ama two way table ka anagoo isticmaalayno sababta aan two way table u dhayno waxay tahay sheegan meeqa mar ayaa isban lagu sameeyay ama la wareejiyay laba jeer waa haday coin ka meeqa mar ayaa la tuuray two times ayaa la tuuray waa macnaha two coins ayaa la tuuray adam laba coin yihiin saasay two way ku noqonayaan hal isban waaye laakiin meeqa mar la wareejiyay two times ayaa la wareejiyay marka waxaan sameysanaynaa table ka contingency table ka ayaan sameysanaynaa inta aad ka dhigayso waxay ku xiran tahay halkii isbina meeqa number uu leeyahay isbinarka meeqa number uu leeyahay saddex number uu leeyahay inta saddex number ku diyaari number ka koowaad number ka labaad number ka saddexaad halkan waa kala qaybinaysaa waxaad dhaysaa is been a 1 intan waxa dhaysa is been a 2 mid karta soo marin karta no problem intu waxa dhaysa 1 intan waxa dhaysa 2 intan waxa ku qoranaysa 3 ayaa ku qoraysa marka aad sida u diyaarsato kadib waxa sameeyneysa nambaradan ayaa si aad isugu dhufanaysa si aad u soo hesho all possible outcome ka 1 kan soo qaadane saddexdan ku wada garaac hadaan kan soo qaado mid karta soo marin 1 1 ku garaac 1 e 1 waxay isla noqonayaan 1.1 labadan israac si 1.2 labadan israac si 1.3 haddana tuudan saddexdan marba mid la ciyaar si hal aha 2.1 2.2 2.3 tiridan saddexdan la ciyaar si 3.1 3.2 3.3 all possible outcome kaaga hadda waa diyaar waxa dhaysaa sample space kaaga muxuu noqonayaa marka sample space kaaga waxaan noqonayaa qaybahan dhexda ku qorno dhan oo outcome kaaga noqonayaa all possible outcome ku xun noqonaa 1.1 hal aha dana 1.2 waxa ku xigta dana 1.3 hadana 2 oo la la ciyaarsiinayo 2 oo 1 la la ciyaarsiinayo 2 oo 2 la la ciyaarsiinayo 2 oo 3 la la ciyaarsiinayo hadana waxay noqotay 3 oo 1 la la ciyaarsiinayo la qaadanayaan ka wada 3 oo 2 la la qaadanayo 3 oo 3 la qaadanayo saas waay dhamaantood ayagu waa diyaar samag number of sample space kaadu waxaad dhigi kartaa number of sample space ka oo this experiment wuxuu noqonayaa marka ayaga soo tirnay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 waa halkaas waxaa ku qoraysa marka 9 number of sample space ka waa diyaar satay su'aashu kuwad hadda u soo noqo su'aashu kuwad wuxuu ku dhahay uu ku weydiyo uu ka rabaa inaad sheegto the number 3 at least 1 is 1 number ka 3 lagu magacaabo la heli karo hal mar kaliya
نمبر كتري ما قمر أيا ليلي كرا وحافيرين إسا تابل كاغا برادة أوت كم يدا ماشو كوكو قران ما قمال أي سدح كجرتا وصوتيرين إنت إي سدح كجرت لين كان إنت أي سدح لقيلي كرا لين كان هدي لفير إنت سدح لقيلي كرا لين كان هدي لفير إمانتو دو حالة قوذي هيلي كرا سدح سدح لقيلي كرا ما قمال أمرك سدح لقيلي كرا 1 2 3 4 5 شن ميل ايا سدح لقيلي كرا شن تاس ميل ايا وحيكون وقونيسا مرك إفنتيكا سو أشكوة ساعة أشغي أنا مركو حدينا probability of getting at least 3 ones وحي لامين قونيسا دينا هوسو حنكو قرينا number of symbol space كورنو حنكو قرينا إفنتيكا إفنتيكا سيو لغو هيلي كرو number كالوغو مقعابو 3 لغو number of symbol space كا ميقا إنوصو بحدي و 9 إنوصو قر سدح ما يقمل أي كوجرتا صدق أي كوجرتا شن ميل شن أي كور كوريسا 5 of 9 سجال كنام بربا شن ميل أو كميت أه أي صدق صدق لجهي لكرا أو أي صدق كوجرتا سأسأل لك هذا سؤال اللي بعده حكوا هاي number that up add up why number هذا ماشى كور كورن مارك الله إسكودر دارو number هذا give a sum كسينا أيه وذر وذر تاسو greater than 3 number هذا ماشى كور كورن لبوجود كست مارك الله إسكودر number صدق كوين ما كان براك سينيس وانا اسكو سو در درتاو انا غا سمينو لبدان اسكو در وا 2 لبدان اسكو در حواي 3 لبدان اسكو در وا 4 لبدان اسكو در وا 3 لبدان وا 4 لبدان حواي 5 لبدان حواي 4 لبدان حواي 5 لبدان حواي 6 وا نمبر 3 كوين لو دحاي واحد 3 كوين اترسنه كليا بس اي 3 يا كوين لبدان marka laga reebo ha كو كان ما انفعايو كان ما انفعايو كان ما انفعايو انت كلا marka no tiriyo 1 2 3 4 5 6 كور 3 وقيب و 2 هوس 3 وقيب و 3 صدح ذي مربع لو مر ايال هيلي كرا نمبر صدح كوين وكسا سؤال اي صدح روحو كويتي نمبر ذات اد اب نمبر ذا ماشو كور مارك الله اسكو در درو نمبر كاسو كسينا ايو نمبر كسي اح كسينا ايو ايه مارك الله اسكو در درو اكنا نمبر كسي وانا خانا اناك وحوا 1 3 5 7 ساسوا نمبر ذا كسي اح دانا فيرين يا كسي نو اح كو 1 2 3 4 افر نمبر ايا نو احوا سؤال شقيب تسي مركو حلينا هاي probability ده لو هيلي كرو اي odd number نمبر كسي اه لو هيلي كرو سمبل سبيس كيغا بحواين 9 واي نمبر ده كسي ميقا اينو قدين افر افر اكو دها مالا سيرين كرو ماشا لكو دافا سقالك نمبر افر نمبر ايا نمبر ده مركا الله اسكو در درو او كسي اه لغا هيلي كرا ساسوا واه example 3.20 وحوكو ده هاي 4 كاردس افر ورقضات ايا أما أفر كار أيا وحا لغو نمبريي 1 to 4 هل إلاي أفر و أفر كار كار كوات كار كالباد كار كسدحاد كار كأفراد 1 2 3 and 4 أفر تيو دمر كوا كواسا إن بوكس أيا صندوق لغو ردي صندوق وكاسا ويكو لحجران 1 كار is picked at random هل كار أيا بوكس كإن عانت لقلي أفر تيو دمت كميد أحيا لغلا صوبحي لكن خاب نوعه سي أشواعي أه رندم لي واي ميت كلا لا صوبحي لما يقان أنا النمبر نمبر كا لا صوبحي is noted ولا أجادي ما لا لقو قرأ مرك without replacing أيدو أن لبدلين the first card card كمرك هو لا صوبحي هذا مرك لقى أنت لقلي a second card card لبعد أيا رندم لسي أشواعي أه بكت لا صوبحي نمبر نمبر كتنا is noted ما لا لقو قرأ find هذا ده the probability احتمالك بل هرت ماشي اكو جوج وا بوكس واي افر ورقه على سوق قاتاي افر نمبر لو كل قري بوكس كا لو ريده سي راندوملي اه غانت لغليي هل نمبر لا صوبحي نمبر كو فري و خيو ميل لو ميل دغه مركه لا حدنا سي راندوملي غانت لغليي بوكس كا كارا لا صوبحي و لا فري ميل دغه مركه حتى وا حين نكونيسا وا لبا كار ايا ماشي لا صوبحي سي أشواعي أحنا ورندم اللي لقنا صوبه هاي بحين قلنا زي بقول أنت أنت سلقان وأنا number of sample space كأدي على سوا sample space كأدي على نحن استعمالنا two way table كان أيا استعمالنا أما contingency
table كان أيها استعمالنا. سيان contingency table كان استعماله. كاركة تردو ذو وإمسا وأفر. ما قمر أيها withdrawal لسمي لبتشير وهكذا. مرنا إنتو كقر أفر تكار مرنا إنتو كقر أفر تكار وهكذا. ولا first إذا second ساسان كلاهنا كاركي. كده محل سمينا. سي أنا جا أصوحلنا simple space ذينا. وحالك كقر أنا برضه كقر أيها سكسور فنينا. سيانو أقول ما هي الأسباب تأسس قول فنانة واحدة تاي سؤال شذا وحال قولها قبل طلبات يستحاد مرك لقوي دينايا ضبرت أكتي أيها القولها يا مادام ضبرت أكتي لقسيو دينايا واسكسيو فنانة واسيد ديار سنين عمرك هذا بقول هدي كارك بوكس كمرك جعنت اللي جليه كارك كوات جعنتو أي ساقة بتاي هدي وان أها مرة بعد هدنا هدي وبوكس كار أي وان كقرنت هاي ملالا صوبيه كرا مايا بوكس كدن غال حبيلو كجير ملالا صوبيه كرا ومايا داش كاسنه هدي كارك كواد إلا لا صوبحي وان او أها كان لباد لاو منخون كرا ها هدي كارك كواد وان او أها كان لباد صدح منخون كرا ها كان كواد هدي وان او أها كان لباد أفر منخون كرا ها كان بوح كارك كواد إي بوكس كلا غالا صوبحي هدي لبا او أها كان لباد هل ما نكون كره هدي لبوها كان لباد لو ما نكون كره مايا هدي كارك كواد لبوها كان لباد لو صدح ما نكون كره 2 times 3 y 6 y هدنا 2 times 4 يا الله واسكو دفنيسا وحديسا و 8 هدي كارك كواد الى لسو بحي و 3 اها لباد ما نكون كره 1 ها اسكو دف مركه لبدود 1 times 3 و 3 كان كواد هدي 3 اها كان لباد لو ما نكون كره ها 3 2 4 6 هدي كان كو 3 اها كان لباد marka la soo baxay 3 ma noqon kara maya dash هدي كان كو 3 اها كان لباد ila la soo baxay 4 noqon kara ha labadood isku dhufo 4 3 ku dhufo 12 هدي كان كو 4 اها كان لباد hal ma noqon kara ha isku dhufo 1 times 4 4 كواد هدي 4 اها لباد لو ما noqon kara ha 4 2 ku dhufo 8 كواد هدي 4 4 اها لبعض صدح من كونكرها اسكوله ف 4 times 3 12 كواد هدي أفرقها لبعض أفر من كونكر مايا داشنا number of symbol space كاجا ماشي أنا كاجا عندها كو سؤال شو إن مركز طلع ديارة number of symbol space probability of an event مركز أهل هذه ليش وح كوسب وح ترينا يساكليا number هذا outcome كوحان حتى ماشي كوكون جدا أوجد يسا مركز لجنة يبا أو contingency table two way مركز لجنة يبا أنت كلا حوا outcome كاجا ما يقع outcome هو one marka la fiiriyo lan kasta waxa ku jirta saddex number ay ku jirta waa hal number waxa waa cancel waa 1 2 3 4 afar meel oo min saddex number ma yaqaan 4 times 3 leeyahay waxa waa 4 times 3 waxa soo baxayso 12 ayaa soo baxayso waxaan ku soo saarnay marka counting principle ka ayaan caadi u isticmaalaa waa afar meel oo min saddex ah waa hadda su'aashu kowaad waan ka shaqeyn karnaa su'aashu kowaad waxa uu dhahay raadi probability da labada number ba ay ku noqon karaan odd number kisi ay ku noqon karaan table waxa tagaysa box afarta number labada number ba ay ku noqon karaan kisi meeqa number kisi ah ayaa box ku jirta hadii la fiiriyo waxa waa 1 iyo 3 waa 2 waa number of that event ga wuxuu noqonayaa marka 2 ayuu noqonayaa marka waxaan dhaynaa probability lagu soo saaran karo waa su'aasha qaybta koowaad ee number odd ah lagu soo saaran karo number kisi ah number of symbol space meeqa waa 12 waa ma yaqaan kisi ya box ku jirto waa 2 2 la kor dhig 2 qayb kor waa 1 hoos 2 qayb waxa waa 6 1 of 6 waa qaybta labaad ee su'aasha wuxuu naga rabaa in aan ka jawaabno the product of two numbers taranta laba tiro oo nambarada marka la isku dhufto is greater than 3 table ka qaybtan ka raadinay 2 dan hadda box ka ka raadisay qaybtan labaad ee product lagu dhahay table ka ayaa tagaysa contingency table ka laba tiro oo marka la isku dhufto ku siinayso number saddex ka weyn wax saddex ka weyn oo meesha kugu qoran fiiri yaa saddex ka weyn oo meesha ku qoran horta kan iska dhaaf kan ma noqon karo kan ma noqon karo saddex wax ka weyn hadii la dhaho waa leenkan hadda aan sheegay wax ka hooseeyo intaana saddex ka weyn waay qaybta labaad ee su'aasha oo b marka aan ka shaqeynayno waxa leena probability of getting number greater than 3 horta number symbol space ma qaba 12 12 hoosna ugu qoran يا لح كوي ماشي عن تير مرك نمبر هذا كو لبا سدح أفرشن لح طلبة سديت نمبر واحد وحنا هنا مرك نمبر أوف سمبل سبيس كا
حواي 12 فاي نمبر هذا ما يقين نقدين أنت لن هديلا تروح حين نقدين سدد نمبر كروح على قول إيجايا 8 ولا سير أنا هذا كروح على قي بينا 4 حين نكون إيسا 2 خاصة دي 4 لا قي بينا حين نكون إيسا 3 2 تيت صدق هذه نمبر با لبا نمبر أو كميت أه أيا أي نكون أيا واي نمبر greater than 3 سؤالش قيب تصدحات حوك ويدي the product of two numbers is odd product تيجا أما ترنت لبا نمبر يكون نكون كرتو نمبر كيسة أيضا التابل كله كريه ديني product هذي لو لها با تابل كواي لبا نمبر عاد هذي لو لا box كريه ديني لهيد قيب تمر كسي وحنا part C probability هذي لو صارتو sample space كاغا حواي 12 واي لبا نمبر نمبر كيسة تابل كفيرة product لبا نمبر نمبر هذا مركز لا يسكت لفت نمبر كيسة ما يخنا نمبر عقسينه ما يخنا كيسة ما يشكو جرت هذي واي هل هذا يا ماشان هل كان وحواي واقل ده داي 2 times 1 waxay noqonaysaa halkaas 2 way aan iska saxno idin ka horaali ah marka way ay ku noqon karto number kiis hadii la fiiriyo product oo kiis waxa noqonaya kaliya 3 than e 3 than bis way inta kala dhan hadii la fiiriyo waxa waaye dhaban way can be divisible by 2 way number kiisiga maadaama labada number kaliya ay noqonayaan kor waxaan ku dhiganeena marka 2 ayaan ku dhiganeena kor 2 u qaybi waxa waaye 1 hoos hadii 2 loo qaybiyo waxay noqonaysaa 6 lixdi marba هل مر هيا اللي هيلي كرا نمبر كيسي اهو كنا لما يو طبعا نمبر وا لح حد لو قيبيا لح دي نمبر با لح دي نوحي كجيري كرا هل كيسي اوسدحا لح دي نوحي كجيري هل كرا اوسدحا هيا كجيري كرا وا إذن تيادا اي probability دو اسكالي دهاي probability دا وحي جرت إلا يا طبعا نوع او إذن تيس اه اي اسكالي دهاي لكن بوغا وحسو قادنا يا قيبير او كميد اه دمانتود هو دي الشيء غايو نوعيادا eventiska probability da iska leedahay oo ay buugaagtu badankood qoraan equally unlikely events x host if events simple and compound events show an impossible events complementary events mutual exclusive events dependent and independent events wa illa iyo todobaadaas nooc oo eventiya ah boog wuxuu soo qaadanayaa kaliya mutual exclusive events non mutual exclusive events dependent and independent events kaliya qaybaha kale ma uusan soo qaadan goormey la dhigi karaa eventi qaybtan ugu horeyso waa waqdhaco isku xidhan ama waqdhaco kala madax banaan goormey la dhigi karaa qaybtan ugu horeysa aan soo qaadanayno waa waqdhaco kala reeban waayo mutual exclusive events tan kalena waxa waaye waqdhaco isku xidhan waqdhaco kala reeban iyo waqdhaco isku xidhan maxaa la kala dhihi doonaa waa eventi ayaa dhici doono sida hadda laba eventi ayaa dhacayso tiyada ay kala dhacaan laba mar oo kala duwan mar effecti ayay isku yeelanayaan marna wax effecti ah isku ma yeelanayaan mar xiriir ka dhaxeeyo macnaheedu intersection ay jiro marna wax intersection ah oo xiriir ah oo labadooda ka dhaxeeyo ma jiri doono waay hadaan soo qaadan hod oo kale waqdhacadan mutual exclusive ka ah waqdhaca kala reeban halay eventiyada dhacaayo way kala madax banaan yihiin no intersection waay tusaale waxa soo qaaday waa turtay maxaa ku soo bixi karo labadan midkood heed ayaa ku soo bixi karo ama tail ayaa ku soo bixi karo laakiin ma suurta galba in hal mar xarashka iyo madax ay ku soo wada baxaan baa suurta galma ah hal mar xarash soo baxay event waa hal mar madax soo baxay event kala waa taas marka waxa la ahaa waqdhaca kala reeban mutual exclusive tusaale kale maxaa dhayna waxaan soo qaadanay die waa turnay rolin ayaa uu sameeyay wuxuu leeyahay 6 faces 6 faces ka hamar inay ku soo wada baxaan lixda number ma laga yaaba maya suurta galma ah waxa ku soo bixi kari kaliya halkii maro rolin aan sameysaba 6 faces ka 1 face oo kamid ama 5 ama 2 ama 1 waxaan baa ku soo bixi kara marka in 5 la helo iyo in 6 la helo hal mar ma wada dhici karaan oo la dhuga la tuuro maya ma wada dhici karaan laba mar ayay kal dhahayaan marka waxaan leenahay labada eventi waxaan dhahaynaa waqdhacadaasi waa waqdhaco kala reeban waay ma suurtagelayso hal mar
تنا example عربي أنا كسي بحيو وقنا عدا إسكوحيدان وان not mutual exclusive ميدان إسكوحيدان بحينو قنطوان تا إفنتيا دعايا إفنتي كلاكا دب دعايا لابا دي إفنتي با بحينو قنطوانان لابا إفنتي أو intersection أو كده حيو معناها أو حكا ده حيو حرير ولي أوجيرو كده حيو أيا لانها not mutual exclusive تسالة محاكمة دا driving and listening أو كده إن غاري آوضو in music aad dhageysato hal mar soo moodan ikraan hawa wada dhici karaan driving ka iyo listening ka labada mar wada dhici karaan waa laba event kan waxa way music kan oo listening ka ah kan waxa waa driving oo shaqo kale la qabanaba hal mar soo moodan ikraan hawa wada dhici karaan waxay isku noqonay marka not mutual exclusive way tusaale kale maxaa kamid ah isla daayaga aan soo qaadanay la dhug wuxuu iska leeyahay six faces waa lixdi face marka la fiiriyo oo lixda number ay meesha uu iska leeyahay daayaga صدح كميت أه وحواي prime numbers صدح كلا أو كميت أهنا وإيفن numbers واي لما أنت مرك هذي لا فيريو أو مرك simple is based أهلا ربا إن لا قرا لما أنت سو هالمر سو لما سو ذا قرايو حاول سو ذا قري كرا سو ذا قري ده سو ذا قرايو هالمر أي وضع عيسى أو حن لينا و not mutual exclusive example عادة دان سو قادنو running and sweating أو كلا قف كمركو أردايو يديد كإيمان أي أو كلا يديد كنا و event أرد كقفك أردين وأنا ذا إيفنت كلوه لبدو ذا لعدة أي وضع عيان هل مرسوم وضع عيان ها هدي لا أرد لي ذا ما أنا بنا لبدو ذا مركو وضع عيان مركو علينا هاي و not mutual exclusive events وقنع سكو حدا وها بدب متك كلو ركلي كسام ركوت دم أربعين أو كسو جب واحد هاي بلين كات سكو أو كلا 26 black and 26 red 13 13 أفر 13 هاي جري جري تسأل أكتر هل فيس كار black cat is cat lagala soo bixi karo wan eysa lagu dhahay black cat is cat la fiiriyo eysa dil dhaw turub ko dhan meeqa eysa ku jirta afar eysa ku jirta maadaama afar eysa ku jirta hal eys lagala soo bixi karo dil ugu dhaw meeqa ku jiri karta waa waxa ku jiri karta afar eys black clear hadii laga hadlaayo laba ku jiri karto red hadii laga hadlaayo laba kala ku jiri karta marka waa wax involved ah oo turubka dhamaan 52 playing cards ka dhamaan tud bal laga wada heli karo 13 kasto oo kamid ah marka la qoraayo marka waxaa lagu muujiyay diagram kan lagu magacaabo Venn diagram kan oo aad horay statistics xisaabta aad ku soo barateen waxaa la soo qaatay die wuxuu iska leeyahay 6 faces sample space wuxuu noqonayaa 6 numbers halkaas ayaa lagu qoray esta oo sample space ka maadaama ee nambarada 6 numbers ay yihiin waxaa loo kala qaadaa prime numbers iyo even numbers prime numbers ka set kana loo qaatay ee yaal dhahay even numbers ka set kana loo qaatay asna b yaa loo bixiyay ama la dhahay labadan set si aad u jeedid ama no intersection wax intersection ah oo ka dhaxay ma jiro maadaama uu san jirin waxay noqonayaan mutual exclusive way ayaa dhahayna waxaa loo qori karaa marka la qoraayo qaabka noocan qaacidadan aan ugu shaqeyn doona problems marka aan ka shaqeynayna waxaan dhaynaa probability-da event-iga A la dhahay oo kan laga wado or ama probability-ga event-iga B la dhahay saana loo qori karaa marka laga hadlayo mutual exclusive-ka iyo not mutual exclusive-ka labadaba waxaa la isticmaalaa or ayaa la isticmaalaa problem-ka waxa ku dhex arki doonta labada event marka laga hadlayo or ayaa u dhaxeyn doonta kadib maxaa la dhahaa or tan maxay u dhigantaa set ahaan ortu waxay u dhigantaa union ayaa u dhigantaa yidan kor u jeeda oo aad sets ku soo barateen meeshii or la dhigi lahaa orta booskeedii waxa la qaatay union la qaatay bidan labadan event marba mid ku soo garaa pidan hadii a lagu garaaco waxa noqonaysa probability of a bala yidan waxa ku bedelaneysa plus pidan haddana ku garaa waa probability of b dhahaan ka wada macnaha waa probability of b marka waa kana saas ayaa loo qori karaa mutual exclusive events ka waqtacada kala reeban sidoo kale waxaa loo yaqaanaa disjoint eventisna waana dhawa not mutual marka aan ka hadlayno exclusive-ka waa tan opposite-keeda labada event ee dhici doonto waxaa jiri doono intersection ka dhexeeya xiriir ka dhexeeya ayaa jiri doono maxaa la ahaa ayadana marka waxa ku fahmi doontaa problem-ka labada event marka la sheegayo or ayaa u dhaxeyn doonto laakiin qaab noocee loo qoraa qaabkan oo kale loo qori doonaa laakiin qaybta dambe ayaa isbeddel yar lagu sameynaa waxaa la ahaa probability of a or tan bala isku bedelo haddana waxaa lahay probability of b waa eventigii kale ee dambe minus labada event oo la isku daray probability-dooda ayaa waxaa laga jarayaa isla labada event
intersection ka probability da laga jiraa calaamadan u then haday u markay kor u jeedo waa union balaas ay u taagantahay u markay hoos u jeedo times ay u taagantahay waa intersection waa sa octagon waxa laga jiraa isla labada event ee hadhow la sheegi doono example ka ku fahmi doontahay waxa ka dhaxay labadooda ay wadaagaan ayaa loo qaadanaya b a intersection b ayaa la dhahay doonaa waxa la adeegsanaya marka rule lagu magacaabo addition rule of probability la dhahay qaybtan waxaan dhayna hadalka oo common definition ka daa sheegno they don't happen means they don't occur simultaneously hal mar ma wada dhacayaan labada event marka laga hadlayo mutual exclusive ka hal mar ma wada dhici doonaan way kala dhacayaan macna kan uu dhaca kan uu dhaca lagu heli karo prime numbers garway lagu heli karo even numbers si gaar ah u dhacayaan saasa laga wada kuwaan waxa la dhahay not mutual exclusive ka events are happen same time way eventiga markay dhacayaan eventiga hore iyo eventiga dambaba waxay dhacayaan same time hal mar ayay wada dhacayaan sida hadda aan sheegnay running and sweeping example kaas oo kale driving and listening waxa mar wada dhacaya waa waxa la leeyahay marka events are happening same time waxa la isticmaalaya marka rulekan maadaama isha union t plus ugu badashay waxa la leeyahay the addition law of probability ayaa la adeegsanayaa waa xeerka isku darida ee ihtimalka is used ayaa la adeegsadaa to find si loo helo the probability of ihtimalka of conclusive events waxa uuyinka kala reeban example ka koowaad ila fiir waa example kana 3.21 waxaana dhahay a day of the week is selected at random maalin kamid ah maalmaha isbuuca ayaa si ashwaaci ah loo doortay find the probability that it is a thursday or friday raadi ihtimalka maalinta la doortay ay ku noqon karto thursday ama friday ay ku noqon karto thursday or friday ayaa lagu dhahay thursday waa event friday na waa event kala waa orno u dhaxeysa in ay exclusive ta waxa ku ogaanaysa labada event ee hadda la sheegay oo thursday and friday la dhahay or ayaa u dhaxeyso waa kaasa shaqada marka maxay ka noqon doonta haddaba si ogaan kartaa inay noqon doonto mutual exclusive ama not mutual exclusive inay noqonayso labada event ee laga kala hadlay maxay yihiin waa thursday and friday hal mar ma wada dhici karaan fiiri horta Thursday and Friday ma jirtaa maalin qamis iyo jimco labadaba ay wada dhici karaan ma jirtaa ama labadaba ay isku qamis iyo jimco labadaba ay isku tahay ma jirtaa ma jirtaa maadaama aysan jirin waxaan dhahayna eventigan wuxuu noqonayaa mutual exclusive ayuu noqonayaa qaacidada lagu shaqeynayo mutual exclusive kana waa taqaana marka hore number of sample space kaaga diyaarso number of sample space ka maadaama week laga hadlayo weekii waxa ku jirto 7 days ayaa ku jirto waay eventiga waa haysta eventiga event kasta waxa la diyaarin waa taqana waxa la marka maadaama hadda wax laga hadlayo mutual exclusive ee noqdeen qaacidada mutual ka soo qaada marka aan dhayna probability of thursday or friday equal ayaa laha waadoo lagu dhahay probability of a or b maxaa loo sii qori karaa waxa laha probability of thursday or tan waxa loo qaadanaa union dan waxa la dhahaa probability of maalinta kale waa friday haddaan caadi u furfurayna waa a union b caadi u furfur probability of waxaan dhahayna thursday union tu waxay u taagan tahay balaas waa iska dheereeyay probability of friday sample space ka isbuuci meeqa maalmood ayaa ku jirta waa 7 days 7 ka soo qaado thursday da marka laga hadlayo meeqa thursday ayaa ku jirto 1 thursday oo ka soo qaado balaas le hadana 7 days waaye number of sample space ka meeqa friday ayaa ku jirto 1 friday oo ka soo qaado equal ah labadan 7 mid ka soo qaado labadan isku dar waa 2 2 of 7 yaani waxa la ka wadaa 7 days of the week 2 days oo kamid ah ayaa thursday iyo friday ah example 3.22 a single card waa hal card oo playing card ah ayaa laga wadaa is drawn ayaa la soo baxay at random si ashwaaci ah from ordinary deck of cards baakada ay ku jiraan playing cards ayaa laga soo baxay finally waxa raadisada probability ihtimalka that so it number kala la soo baxay is either uu ku noqon kar labadan midkood ace
or black card oo ku noqon karo yake ama turbka madawga ah oo ku noqon karo waa ace iyo waxa lagu dhahay black card waa ace ka waa event black card waxa waa another event kale waa marka hore go'aanso inta aadan shaqeynin wax intersection ama relation ah ma ka dhaxeeya yakaha iyo black card discuss jawaabtu waa ha xiriir uu ka dhaxeeya maxay yiri playing card isku oo dhan waxa ku jirta 4 ace afar yaka ayaa ku jirta 13 kasta oo kamid ahna waa laga heli karaa waxaad hor u soo dhigatay playing card iska waa 52 hadii laba loo qaybiyo oo 26 iyo 26 la 26 waa black 26 ka kalana waxa waaye waa red sa ogtahay 26 kan wuxuu kala ahaa kalab iyo spade ayuu ahaa anaga hadda qaybta aan ka leeno waa qaybtan marka laba hata u sii qaybina waa 13 iyo 13 kale waa turbko dhan waxa ku jirto 4 ace afar yaka 26 kan meeqa ace ay ku jiri kartaa kalab kan waxa ku jiro 1 ace intana waxa ku jirta ayadan oo spade ka ah 1 ace kale ayaa ku jirto maadaama hadda ace laga hadlaayo ace ka afar ace ay jirto black card iskana waxa ku jirta laba ace ku jirto marka soo xiriir kama dhaxeeyo ha xiriir uu ka dhaxeeyaa maxay taa marka problemka mutual mun qona mas not mutual not mutual mun qona hadaa rabta venn diagram ku muujin karta anaga venn diagram hadda ma qaadanayno si caadi ah ayaan u shaqeynaynaa number of sample space kaaga waa inaa ogtahay wuxuu noqonayaa 52 shaxdan inaa dib u xasuusato waa su'aasha qaybta koowaad maadaama wax laga hadlayo waxa way waa ace or black card is ayaa laga hadlayaa xiriirka ka dhaxay maadaama la dhahay waxaan dhaynaa probability of getting ace or black card be the clear bas noo soo gaaba maxay loo furfur la waxaan dhaynaa probability of ace or ta balaas lagu bedelan lahaa probability of black card ayaa dhaynaa minus ayaa la soo qaadan lahaa hadana waxaan dhaynaa probability da labadan intersection kooda probability of ace intersection b ayaa dhaynaa aidan waxa lagu taagan tahay ace waa marka probability of ace maxay noqonayaa sample space ka waa 52 meeqa ayaa ace ka ah 4 kor 4 noogu dhig balaas kan soo qaado sample space ka mar kale waa 52 b waxay u taagan tahay black cards meeqa black cards ayaa cards ka ku jirto blank card ka 26 halkaas noogu dhig minus dhe mar kale sample space ka waa 52 black cards ka meeqa ace ku jirto hadalku waa intaas black card isku waa 26 meeqa ace ku jirto laba ace waa club ka 1 ace ku jirto spade kana 1 ace ku jirto marka black card isku waxa ku jirto laba ace halkaas waxa ka dhigaysaa 2 equal ayaa soo qaadanaysa 3da 52 152 ka soo qaado 4 26 u geey waa 30 32 ka jar waxay noqonaysaa 28 kor ayaa 4 u qaybinaysa waa 7 hoos ayaa 4 u qaybinaysa waa 13 answerka la raadinayay marka wuxuu noqday 7 over 13 for example 3.23 in a class consisting 25 students class ayaa waxaa dhigta 25 students 20 iyo 5 arday 20 iyo 5 arday waxaa la dhahay 10 are girls 15 are boys 10 kamid ah waa girls 15 kamid ahna 20 iyo 5 taasi waa boys 4 of the girls 4 kamid ah gabdhaha 4 of the girls and 8 of the boys iyo 8 kamid ah boys ka wiilasha weer classes waxa ay xidhan yihiin classes oo kiyaalayaal if a student is selected at random haddii arday looga soo dhex xusho si ashwaaci ah what is the probability waa maxay ihtimaalka that the student ardayga selected la soo xushay
is a girl oo ku noqon karo girl gabar hadana gabadhaasi ay ku noqon karto or ay ku noqon karto hadana gabar wears glasses oo kiyaal xidhan ay ku noqon karto su'aashu waa intaas waa wa arday class dhigata 25 arday waa 25 taasi 10 ayaa gabdho ah 15 ayaa wiilal ah 10 ka gabdhood afar gabar oo kamid ah 15 ka wiil 8 wiil oo kamid ah ayaa klaska ardaydaasi dhigata oo kiyaala ka xidhan ama qaba hadaba probability-da arday kamid ah 25 ta arday si ashwaaci ah loogu soo xulan karo ardaygaasi la soo xushayna uu ku noqon karo girl gabadha hadana ay noqon karto gabar oo kiyaala xidhan maxay tahay sheekwa meesha labada event baa adiga ka shidaal qaadanaysa eventiga koowaad waa eventigan eventiga labaadna waa eventigan eventiga koowaad waxaa la rabaa girl eventiga labaadna waa inay noqotaa gabar oo kiyaala xidhan ayaa la rabaa xiriir horta ma ka dhaxeeya labadan shay haddii uu xiriir ka dhaxeeyo labadan eventi waxay noqonaysaa net mutual hadduu ka dhaxeyn waayana mutual caadi ayay noqonaysaa go'aanso hadda gaeliska ma laga heli karaa ama ma jiraan gabdho classes xiran ma jiraan ma la soo sheegay haa waa la soo sheegay waa forward weer classes ma jiraan haa way jiraan gabdho oo kiyaala xidhan ma jiraan xiriir ma ka dhaxeeya classes kan iyo gaeliskan haa uu ka dhaxeeya haddii xiriir uu ka dhaxeeyo eventigu wuxuu noqonayaa not mutual qaacidada la qaadanayo maxay tahay qaacidadan waxaa la marka probability of girl or probability wearing class saga soo gaabsanayna anaga maxay noqon lahayd marka probability of waxaa la dhihi lahaa g orta waxaa lagu bedelnaa plus probability of waxaa lahaa wearing glass minus ayaa lahaa probability-da labadan intersection-kooda waa g intersection haddana W G ayaan saasa u soo qaadanayna si aan u fahamno intaa marka adiga ma wada haysataa fiil oo mid kasta waad fasiri kartaa waxaad dhaysaa equal probability of girls adigu 25 student-igaasi lagu sheegay wuxuu ku noqonayaa sample space-ka waa nambarada adiga aad hooseeyaasha ka dhigi lahayd waa sample space-kaaga waa 25 soo qaado probability of girls-ka 25 ta arday meeqa ayaa gabdha ka ah waxaa gabdha ka ah 10 ka soo qaado balaas dhaadana marka la soo qaado sample space-ka oo 25 ah meeqa arday ayaa wearing glasses ah 25 ta arday meeqa ayaa ookiyaalo qabta waxa ookiyaalo ka qabta labadan hadii la isku daro 8 plus 4 12 students ayaa ookiyaalo qaba waay minus dhe haddana waxaa dhahaynaa intersection kooda la raadinaa waxaa labadooda ka dhexeeyo waxaa la dhihi doonaa tirada wearing classeska ee ookiyaalaha xidhan meeqa ayaa gabdha ka awa horta total haddii la fiiriyo waxaa waaye 25 waay meeqa ayaa ookiyaalo qabta oo gabdha ah tirada gabdhaha ee ookiyaalaha qabta waxaa waaye 4 ayaa lasoo qaadanaa saddexda 25 hal xaba nooga soo qaad 10 haddii 12 loo geeyo waa 22 4 ka jar waa 18 ma sii yareynayna marka meeshaa lagu dhaafa wax ka dhexeeya ma jiro buug wuxuu sii dhahayaa the probability that the student selected probability-da ardayga la xushay uu ku noqon kara geel gabar haddana gabadhaasi ay ku noqon karta mid ookiyaalo xidhan 25 ta ardayba 18 oo kamid ah ayaa ay noqonaysaa waa example 3.24 wuxuuna dhahay probabilities of event A and B ihtimaalada A iyo B ayaa waxay kaliyihiin probability of A waa 3/8 waxaad haysataa probability of A waa 3/8 probability of B waa lagu sheegay adan waxaa lagu dhahay probability of B waxay la'eg tahay 1/4 haddana waxaa lagu dhahay probability of A union B na waxay la'eg tahay 1/2 waxaad raadisaa probability of A intersection B raadi.
بدأ not mutual كأي أكل منيس أي هذا سوق هذا مارك probability of A union P هي لمدة هيك probability of A union تام بلاسكو بدلو probability of B minus كأن لبعدين intersection كودا و probability of A intersection B تا أي أكل منيس سوا قيمة حاسي مت كستا وح لغوسية كبدلو A union B حلو سي A half half كبدلو probability of A حلو سي A 3A كبدلو بلاس probability of B حلو سي A 1 over 4 1 over 4 كبدلو minus A intersection B ما هي ستت أياد أيا لغويتي أياد على غارها إن أبا سو سارتو سيادو سو سارتو ما حاسم ينسا لبدان قيب كليا كلا وريج على مدهن ويسبدلايان قيبتان انت ماينس قوتي هدي لي سوريجو بلاس يكو سوريجسا probability of A intersection B ماينس انت كود انت بلاس يكو نقونه equal انت حال لو قيمت 3 8 بلاس 1 4 قيبتان انت بلاس يكو تهي هدي لي وريجو حي قادنيسا ماينس half انت انا عاد فريسا وحنيسا equal LCM كود وحو نقونايا 8 8 أوكي 1 1 3 كوكرا و 3 بلس 8 4 أوكي 2 2 تايمز 1 و 2 ماينس 8 أوكي 2 و 4 4 تايمز 1 حوايا 4 إيكوال أيا دينا 8 كان هوسي سيس أوسوكال 3 بلس 2 و 5 5 هدي 4 لغاشرة و حاسو هاريس 1 1 و حكا مغنى أو أها A intersection B A intersection B غاكو حولا من دقونيا 1 over 8 و example 25 وحونا دهي A survey كورمير aya is conducted la sameeyay among waxa lagu dhex sameeyaa students ardayda of a school a school digata on their interest waxaana lagu weydiinayaa kormeerkaasi waxa ay xiiseeyaan thread inay akhriyaan labada nooc ee magazine-ka ah waa magazine lagu magacaabo magazine A iyo magazine lagu magacaabo magazine B lagu magacaabo waa majalad ama wargeyska A iyo wargeyska B midka ay ku akhris badan yihiin رسالت النتيجة أي شو ذو حي مجسيدات إن 80% of the students بقول كيف سديت أن أرتيدا لايك إن يجعلين تريد إن أخريان مجازين أي إن أخريان أي يجعلين 80% جاسي وحولك مع probability of A أي وحولك معه 80% وحال أجاذي إن أي يجعلين أخرين تا مجازين أي معايا لسا أكتاي و probability ذا وحالو قري كرا fraction أهان وحالو قري كرا decimal أهان waxaa loo qori karaa percentage ahaan marka ta percentage ahaan ayuu kugu sheegay 80% gaas macnaa waxa ka wada probability da ardayda jecelayna akhriyay magazine A waa 80% oo u dhiganta 0.8 wuxuu ku dhahay hadana like to read magazine A hadana including 10% who like to read both magazines why both magazines ka inta isku jecelna wuxuu ku dhahay isku akhriso waxa waaye 10 waa both hadii lagu dhaho wuxuu ka wadaa ayuu ka wadaa waa probability-da ardayda magazine A iyo magazine B labadaba isku akhriso wuxuu ku dhahay waa 10% the result also natiijada sidoo kale waxay muujisay that in 5% of the students boqolkiiba shan ardayda do not like in aysan jeclayn inay akhriyaan turid inay akhriyaan both magazines labada magazine bay inay akhriyaan labada magazine say loo jamcinaa probability-dooda معلا مركا و probability of A يو متك كلا أو A أما event A event B و ترى ذا أرضاي ذا A magazine A magazine B لبدا magazine ب أنا و ذا آخرين هذيل هو معلا راعينا prime أيه كل جرا راعينا means not like to read why إنا آخرين لبدا magazine إسكو آخرين how why 5% why probability ده wuxuu ku dhahay marka a student is selected arday ayaa la xushay at random si ashwaaci ah find waxa raadisaada probability ihtimaalka data so the student ardayda ardayga la xushay likes oo ku jeclaan karo
قف او كوش علان كرو مغازين بي مغازين بي او كوش علان كرو قيبت كواد اي سؤاشا ايا لغارة با اناد سو سارت برو بابلتي دا اردگاس او كوش علان كرو مغازين بي او كوش علان كرو قيبت لباد اي سؤاشا محالو قد هاي مغازين اي او مغازين بي but not both سؤاشا مركالي حدي سيارو كوبان او شاقنو وحي تاي وحان الله شاقاي وحالة سمية سيرفي كورمير وحالة سمية ترا أردي أو سكول لغتا حانا سيرفي لغو سمية سيدا أي او انترستي غريان آخرين تا لابا مغزين أو لغو كلمك عابو A يا B سيرفي غمرك لسمية وحالة أغادي 80% أو كميد أه أردي داسي إن أي جعليهين آخرين تا نوع مغزين كا لغو مغ عابو مغزين A madama 80% ay tahay waxaan ku soo sheegay ee percent probability da waxa loo qori kara sida percentage ko kale waxa lagu sheegi kara sida percentage ka waxa lagu sheegi kara sida common fraction ka waxa lagu sheegi kara sida decimal fraction oo gaad wuxuu isticmaalaya sida loogu sheegayo ee common fraction ka ahaan anaga hadda wuxuu noogu sheegay percentage ahaan percentage kan answer kan isla percentage waa ku sheegi karnaa hadaran waxaan sameyn karnaa sida buku u sameynayo percentage kana la bedela waxa loo bedelaya as a decimal ahaan ayaa loo sheegay oo answer ka lagu sheegaya anaga marka saa wadna qaybaha soo dhanba 80% waxay jecel yihiin inaan la dhahay ee magazine ka lagu magacaabo magazine A 10% waxa la sheegay in ay wada jecel yihiin in ay wada akhriyaan magazine A iyo magazine B labadaba isku akhriyaan macnaha A waxay u taagan tahay event A بين وحي أتاقنتا إفنت بي أتاقنتا لابا إفنت هدي ريليشن أو قد حيو حالكا سوحا كفامي كرتا لابا دا إفنت A إي بي با إن لو دي حيسينا إنترسكشن كا وفامي كرتا سا أيو إنترسكشن كو كو إمانا 5% نوحا لشاقة إن أي سان جعلن با إن أي أخريان إني ميغزين إني أخريان مارك A إي بي ووحا لغا هطلاي لابا دا إفنت A وكانا لابا دا ما جعلا إن أي أخريان labada macnaha ma baje laba inay akhriyaan labada magazine ba marka waxa loo qaata ayadana waa a intersection whole prime ayaa waxa la dhahay 5% gaasi loo qaatay su'aasha koowaad ee adiga lagu weydiiyay waxay tahay inaa sheegto tirada ardayda ee jecel in ay akhriyaan magazine B waa imisa su'aasha qaybta labaad waxa lagu dhahay ee number of students oo magazine A ga iyo magazine B ga labadaba aanan akhrin ee maxay tahay tiradooda sheeg ayadana labada su'aal ayaa lagu weydiiyay su'aasha koowaad saa u shaqeyso labada su'aal horta waxay kala noqonayaan su'aasha qaybta koowaad waxay noqonaysaa not mutual exclusive event halka su'aasha qaybta labaad ay noqon doonto mutual exclusive event ay noqon doonto waa labadii event oo hal meel la isugu wada keeno waa mutual exclusive event ee qaacidada maxay ahayd labada event ee laga hadlayo waa A iyo B waxaan lahayaa marka probability of A union B equal probability of A union kan bala isku bedelo ama halkaas waxaan ku qor kartaa hadaa rabto or waxa dhaysa probability ga event ga kale probability of B minus probability the intersection ka labadan probability of A intersection B saas ayaa la dhigaa qaybta koowaad ee su'aasha waxa laga rabaa inaa soo saarato kaliya probability of B maxay noqonaysaa hadii ardayda ay 80% in information kan adoo haysta probability of B maxay noqon lahayd probability of B in aan soo saarato waxa ku soo saaran kartaa probability of B laba method waa method ku buug qoraayo method waa in aad toos u isticmaasho not mutual exclusive event hadii method ka caadiga ah anaga aan isticmaalno oo midda buugu isticmaala hadda rabna inaan soo saarno waxaan dhaynaa probability of B hadii la rabo probability of B waxaa lagu soo saaran karaa sidan soo socoto bal ka soo qaad in tirada ee magazine ka aqriso in ay tahay 100% in ay tahay noo soo qaad halkaasi 100% maadaama asagaba percentage uu ku shaqeynayo waxaa ka jiraa 100% gaasi waa 100 kaasi hadii 80% ay aqriso magazine A 80 aan ka jareyna marka waxaan dhahayna marka 80% ayaa magazine A akhrisa maxaa la hadana 5% wax magazine ah ma akhriyaan 80 waxa ka soo hartay 20 gan 5% ayaan wax magazine ah akhrin
15 ayaa soo hareysa marka 5 ayaan wax balisiin ah aqrin hadii 80 gi 100 gi 80 laga jaro waa 20 20 gi hadii 5 laga jaro waxa soo hareeyso 15% 15% gaasi waxa lagu daraya inta isku wada aqrisa labada magazine ba labada magazine waxa isku aqrisa 10% waxaan dhayna balaas 10% 15 kan hadii 10 loo geeyo waxay noqonaysaa waa 25% waa 100% giiba 100 ka 25 kamid ah ayaa magazine biiga aqrisa waa buuga instruction ka oo isticmaalaayo waa waxa la dhigi karaa sidoo kale hadii loo rabo in loo qoro decimal ahaan 25 over 100 ayaa la dhigaa waxay noqon lahayd 0.25 waaye number of students ka who read magazine B saasa aga shaqeeyo su'aasha qaybta koowaad qaybtan koowaad oo aad magazine B ga aad ku soo saartay 0.25 ka waxa ku soo saaran kartaa sidoo kale adoo isticmaalaayo not mutual exclusive event gaaga hadii aad qaacidadan ku shaqeynayso maxaa la rabaa waa inaad and mostly into the badan waa inaad haysataa probability of A union B ma haysataa maya ma haysatid given kaaga lagu kuma siin way ka maqan tahay probability of A ma haysataa ha 80% probability of B ma haysataa probability of B lama haysto way maqan tahay tanna way maqneed probability of A intersection B ma la haysta ha wala haysta 10% waa waxa ka maqan equation ka marka fiirso probability of B way ka maqan tahay probability of A union B way ka maqan tahay maadaama labadooda ay ka maqan yihiin si aad probability of B dan aad u soo saarato markor waa inaad qaybtan soo heshaa kadibna su'aasha laga rabo oo probability of B waa soo heli kartaa saa u soo hesh maxaa sameynaysaa waxa isticmaalaysaa an axiomatic probability da marka laga hadlayo axiom 3 ga wuxuu ahaa probability da ay event ku dhici karto balaas marka lagu daro probability da event taas aysan ku dhici karin inay la agtahay waan qaacidadan ayaa ku shaqeynaysa marka waxa dhaysa probability da event ay ku dhici karto u qaada qaybtan waxa lagu beddelana marka waxa la ahaa probability of A union P ayaan dhahayna balaas probability da event aysan ku dhici karin given kaaga ka soo fiiri wax prime wato qaybtana prime wato waa ku beddelanaysa marka waxa lagu beddelana marka probability of A intersection B ayda prime wadatay equal soo qaado waa kana wan kar waa soo qaadanay aad hadd ugu bedbedela marka adan xarata ina soo hesho probability of A union B qaybtan reeb qaybtan iska wareej waxaan dhayna marka probability of A union P equal wan kan assumption lagu yimid kan balaas wata hadii la wareej muxuu qaadanaa minus waa probability of A intersection P ayaan dhayna equal wan kan wala soo qaadanaa minus waa anaga hadda kuma shaqeynayno probability da waxay u dhaxeysaa 0 or not occurring that event and the 1 occurring that event why madam halkaas 1 u yaalo 10% gan waa ina u qornaa decimal ahaan waa 10% hadii la rabo in la bedelo hal dheela 10 ka kor la geelnaa over 100 dhe labada isku bix lahayd waxay noqon lahayd 0.1 ayay noqon lahayd kan markuu wuxuu noqon lahaa hadii decimal ahaan loo qoro 0.2 hadii labadan la kala jaro maxaa soo hareeyso waa 0.95 ayaa soo baxayso waa 0.95 0.95 kaas wuxuu u dhigmaa hadii 100% lagu dhufto wuxuu u dhigmaa 95% ayuu u dhigmaa hadii percentage aan lagu sheego 95% waa probability of A union B ay ku dhex karto laakiin anaga dana lama weydin qaybtan waxaan rabnaa inaan qaybtan ku soo saarno kaliya qaacidadan kor marka soo qaado meel alaala and substitution ku sameey probability of A union B hadda soo saartay waxa ku soo baxday 95% toos ugu bedbedelo 95% equal probability of A maxaa haysataa waa 80% soo qaado plus probability of B ma haysatid ayada ayaa raadinaysa waxa dhaysa probability of B minus A intersection B maxaa haysataa A intersection B waxa haysataa 10% 10% tiga sidis ayaa u soo qaadanaysa then maxaa sameynaysa labadan kala jar horta kan sidis u soo qaado 95% equal 80 gan hadii 10 laga jaro maxaa waayo waa 70% plus probability of B sidii u daa kan soo wareej
95% كان هذي السوبرج ما ينسوك سوبرجا 70% أنتوا حاكو صارتي probability of B 95 كان 70 لقى جرايات وحاكو صهاري صو 25% و probability of B ذا ما كان حاكو صبح هذا 25% هذي الاسم على هان رب إن لقرا حين أقول له 0.25 لا ماذا بواك هسا واسكو بيشي أنتوا 0.25 أنت ما كده 0.25 أما 25% 25% هو وده أنا كلامك سوسة ركرتها قيب طلبات إيشو أشا محل جارها بقى قيب طلبات إيشو أشا وحل جارها بقى magazine A and magazine B but not both why probability اللي هو اللي كره magazine A and magazine B but not both لكن لابد ده بقى أنا هنا أيار جارب أنا سوسة ركرت لابد ده سوسة ركرتها محقوبة هانتاي وحد استعماله يسامر كان Venn diagram ayaa isticmaalaysa si su'aashaan oo dhameystiran aad u soo hesho meeqa event ayaa meeshan ka dhacayso laba event waayo oo A iyo B ah labadooda wax intersection ma ka dhaxeeya ha event kasta waxa uu qaadanaysa one circle maadaama relation uu ka dhaxeeyo labadoodana hadana meel uu intersection u sameeyo eventigan waa eventiga koowaad eventigan waa eventiga labaad waa labada event waayo qaybtan dhana waxay tahay waa intersection koowaad waxaan ka ku magac halkaas waxa ku qoraysa sample space ka event kan waxa u bixinayna event A kana waxa u bixinayna event B A meeqa ayaa haysana waxa haysana 80% B meeqa ayaa haysana B haddan soo saarnay waa 25% qaybtan dhexe waa qaybta intersection ka students who read magazine A and magazine B meeqa waa both waxay isku ahaayeen 10 ayaa isku ahayn halkaas waxa ku qoraysa 10 ayaa ku qoraysa wa students who read both magazines why waxa rabta adiga su'aasha lagu weydiiyay qaybta labaad ee su'aasha waxay tahay waa mutual exclusive event why labada event ba wax relation ah oo ka dhaxay ma jiro mid kasta si gaar ah ayaa u dhaxaysa marka sa adiga u sameeyso waxa dhaxaysa waxa rabta kaliya inaad isticmaasho qaacidadan probability of A or B taasoo macnaheedu waa hadii la fasirana waa probability of A or tan waxa lagu bedelaa plus waxa la dhiraa kadibna probability of B ana waxa arta kaliya probability of A caadi ah iyo probability of B kuwana ma qaadan kartid marka 80% gan 25% gan ma qaadan kartid sababta uu qaadan waa waxay tahay 80 gan waxa ku jiro 10 students or both waa A iyo B waxa ku jira 10 students or both magazine isku aqrin karta marka hore waxa sameynaysa labada magazine ba inta isku wada aqriso 10% ka soo jar 80 gan hadii laga jaro 10 waxa soo hareeso 70% oo u dhiganta 0.7 decimal ahaan 25 kan waxa ka jareysa 10 waa 15% 15% ka soo dhigma 0.15 ayuu dhigma hadii la rabo in loo qoro decimal ahaan so that hadii su'aasha qaybta labaad waa soo heli kartaa so waxaan dhaynaa probability of A or B ayaan dhaynaa equal ayaan soo qaadanaynaa waxay u dhigantaa probability of A plus probability of B ayaan dhaynaa waa ku bedelnaynaa equal ayaan soo qaadanaynaa probability of A caadi intaana soo qaadanaysaa 70% plus probability of B caadi waxa waaye 15% equal soo qaado labadan haddii la isku daro waxa waaye 85% haddii decimal ahaan loo bedelo waxay noqonaysaa 0.85 ayaa noqonaysa weli waxaan ka hadlaynaa qaybii eventiska probability-da aan soo sheegnay haatana waxaan ka hadlaynaa maadaama aan ka soo hadalnay mutual iyo not mutual eventiska aan ka soo hadalnay haatana waxaan ka hadlaynaa qaybtan kale oo independent iyo dependent events kuwan waxay u dhigmaan sida kuwii hadda aad soo dhigatay oo mutual iyo not mutual oo kale laakiin waxay aaga duwanaan doontaa halka kuwii hore ee markay tahay mutual probability of A or B lagu heli jiray probability the event hore orta waxa lagu bedelan jiray union ama plus kadibna probability the event kale ee labaad ee ayada ka daba dhacayo ee marka ay tahay not mutualna waxa la hijray probability of A or B waxay la mid ahayd probability of A plus probability of B minus probability da labada event intersection kooda waa not mutual ka laakiin qaybtan waxay noqon doontaa way ka yar duwanaan doontaa hadduu waxaan ku hormaraynaa marka ay tahay independent event eventiga marka uu yahay mid independent ah independent means halkaas waxaa ku ka fahmaysa eventyada dhici doono do not depend on each other ma noqon doonaan kuwa isku xirnaan doona mid kaanu dhacaya
كان نو دعايا لابد إيفنت دعايا وحنا قندونا لابد إنديبندنت كلا أهوا سانسا إنديبندنت إيفنت سلوكو مك عابه سأدرت إذا مركو حد لينا محل جوهري دونا قاعدة ذا كي هري هلك أور لاستعمال جري وحل استعمال دونا مركان أندا أيال استعمالها وحل لي دونا هلك حق حركة دونا probability of A إيفنت هروي أندا أيال نها B وإيفنت كلا هلو مركز لو قري دونا وحل لي دونا event kasta si gaar ah b da raacsi oo hal aya probability of a hadana kan kala raacsi waxaan dhaynaa probability of b aya dhayra and dad aya ku saartay and dad waxa lagu bedelnaya t hore union ahead waxa lagu bedelnaa intersection intersection ka muxuu dhigmaa times ayuu dhigmaa waa maxaa ku fahmi doonta hadana su'aasha in ay noqonayso independent event waxa ku fahmi doonta su'aasha with replacement ayaa lagu dhayn doonaa hadaa su'aasha with replacement aku aragto independent event waa qayb kale soo socota maxaa lagu fahmi doonaa without replacement ayaa lagu fahmi doonaa with replacement hadii lagu dhaho qaadidana isticmaalaysa waa kana probability of an event waxa lagu heli jiray eventiga ayaa waxa loo qaybinaya number of sample space eventiga arabta ina soo saarato ayaa sample space kiisu qaybinaysa wixii halkaa kaaga soo baxa waa saas la dhahayaa example horta maxaa soo qaadan karnaa yar oo independent event iska tusaale ahaan waxaan soo qaadaa coin coin wuxuu iska leeyahay heat iyo tail ayuu iska leeyahay hadaa turtamar waxaan ku soo bixi karo one is waxa heli kartaa heat marka hadaa turto waxa heli kartaa tail laakiin lagama yaabo labadooda hal mar ay wada dhacaan oo kale waxay kala dhacayaan hal laba jeer ayay kala dhici doonaan laba event ayay kala noqon doonaan the law of multiplication of probability ayaa la adeegsanayaa si loo helo independent event isku law of multiplication of probability marka waa kana example kan 3.26 wuxuu dhahay an urn waa sanduuq sanduuqasi contains waxa ku jira 3 red balls waa urn sanduuq sanduuqi waa kana waxa ku jira 3 red balls ayaa ku jirto saddex banooni oo casaan ah waxa ku jira sidoo kale 2 blue balls waa 2 blue balls waa laba banooni oo blue ahna way ku jirtaa and 5 white balls iyo 5 white balls iyo 5 banooni oo ayadana midabkoodu uu cadaan yahay ayaa boxkaasi ku jira waa a ball is selected gacanta la galiyay one ball is selected hal banooni ayaa la soo xushay waa and its color is noted midibkiisana meel ayaa lagu qoray hadana then it is replaced kadib dib ayaa loogu celiyay waa kan hadalku waxaan ku sheegay with replaced hadaa ku aragto replaced hadaa aragtaba waxa waa independent event waa hadana a second ball banooni kale ayaa selected hadana la xushay and its color midibkeeda is noted meel ayaa lagu qoray finally the probability raadi probability da of each of these mid kasta oo kuwan kamid ah oo soo socda raadi ayaa lagu dhahay marka hore waxa laga hadlaa maxay tahay waa box waxa ku jira number of balls 3 different colors ayay kala leeyihiin waa 3 red balls 2 blue balls iyo 5 white balls way dhammaantood horta isku dardaraysa 3 plus 2 waa 5 5 plus 5 waxa waya 10 total balls ka meesha ku jira waxa waya 10 balls waa 10 balls kaasi waxa loo qaadanaya hadho number of sample space ka of balls ka ayaa loo qaadanaya su'aashu kooda hadda waa ka shaqeynaysa waxa ku dhahay probability lagu heli karo selecting 2 blue balls probability da lagu select garan karo lagu xulan karo 2 blue balls maxay noqonaysaa su'aasha koowaad saa u shaqeys marka waxaan dhigi doontaa qaybta koowaad ee su'aasha waa 2 blue balls waa waxaan dhaynaa probability of blue and da waxaan dhaynaa da blue b le oo soo kaabsaneena waa probability of b and b maxay noqon lahayd marka qaabkan oo kale loo furfurlaa waxaan dhigi lahaa probability of b times probability of hadana waxaan dhigi lahaa b kale equal aan soo qaadanaa aye probability marka aad ila soo hesho sample space kaaga meeqa waayo waxa waayo waa 10 meeqa blue balls ayaa meesha ku jirto waxa waayo waa 2 times hadana 10 marka la soo qaado waa lamid ayadana 2 ayaa dhaysa waa isku yar yareene 2 u qaybi 2 u qayb kan waa 1 2 u qayb waa 5 2 u qayb 1 2 u qayb waa 5 1 times 1 labada kor isku dhufo waa 1 labada hoos isku dhufo waa 25 waa 25 marba hal mar ayaa waxa la heli karaa laba banooni oo blue ah la heli karaa saasa laga wada su'aasha ee answerka qaybta labaad wuxuu ku dhahay selecting one blue ball one blue and one white blue iyo white waa hadhay saayadan qaybta marka aad inaad ka shaqeyso probability of blue and wuxuu ku dhahay white waa kana
blue and white white sasa usoo qoray wa qaybta aro kale a e b oo kala taagan yahay labadan waxa dhaysa marka probability of b times probability of white or w hawa equal sample space kaga waxa way 10 meeqa ball oo blue ah ayaa meesha ku jirta waa 2 2 soo qaado sample space marka kale waa 10 meeqa ball oo white ah ayaa meesha ku jirta number kale soo qaado waa 5 هيا reducing 2 قيب 1 2 قيب 5 5 قيب 1 5 قيب 2 وحسكو بحي مجرى 1 times 1 كور حواي 1 2 times 5 حواي 10 تاسو معني يدو لقبضو طوان كي مربا هل مر ايا الهيلي كرا 1 blue ball and 1 white ball قيب تستحاد الحوكو لحي probability of getting or selecting red and blue red and blue حد نيسا قيب تسي probability of red and blue probability of red times probability of blue aya dhaysa sample space kaga meeqa way waa 10 way meeqa ayaa red ah red waxa ka ah 3 3 da korgay markale 10 ka soo qaada meeqa ayaa blue ka ah blue waxa ka ah 2 2 da korgay reducing 2 qayb 1 2 qayb waxa way 5 wax kale ma jiraan 3 times 1 waxa way 3 5 times 10 أيضا حوالي 50 تاسو معنى ذو لقى بضو كنتون كي مربا صدح مر أيا الهيلي كرا red and blue balls الهيلي كرا ساس أيا لقى بضو مركو شرح آيو هذا اليرو كبحي وحود آي independent events كا وقعوين كآن اسكو حرنين two events لابا بعضو independent ويكلا مدح بنانيين if هدي ذا currency بعضو of one event هل بعضو has no influence aysan saameyn ku lahayn on the occurrence dhacdada on the other event dhacdada kale waxaan ka leen haddana dependent eventiska kuwa isku xidhan waay labada event ee dhacayso midba midka kale uu ku xidhan yahay oo kan haduu dhaca kanna uu ka daba dhacaya waa laba iska daba dhici doonto waay waa events depend on each other waay و إيفنتيو إسكو حدان واي قاعدة الاستعمال دونه و تي هورا و حير لك بتري لابا إيفنتيا دي عطانتو لابا دي إيفنتيا دو حالوكا قادنا يا A B قاعدة ها دان سيقو نمر كورا و حدينا probability of A عند أيا لو دي حيسين دونا عند B أيا لا دي دونا ميت كستا سيگار أوري عسي B دا و حدينا مر كورا probability of A عند دان وحيو ديغان تا intersection intersection كان minus 1 و times 1 probability ga kan hore hadana probability ga kan dambe calaamada saa la raacina waxa laga wada macleeyo probability of b when a has occurred aya laga wada waxa laga wada probability of a times probability of b when probability of a has occurred saasa laga wada calaamadaas waxay u taagan tahay la dhigi kara sidoo kale without aya laga wada b without a aya laga wada waa b oo aanan a aysan ku jirin ayaa laga wadaa waxa la soo qaadanaya b b daaso wixii inta lagu soo sheegay laga reebi doono wixii inta lagu soo sheegay ayaa dhaw laga qaada b daan ayaa sideeda loo soo qaadan doona su'aasha problemku xaq dhex fahmi doonta inay tahay dibanid waxa ku ogaan doonta without replacement yaa lagu dhahayaa hadoo marka asfayrayso probability da kan hore sidiisa u soo dhiganay laakiin probability da kan dambe tirada total ka ah ayaa waxa ka jari doonta kan kii hore inta lagaaga soo sheegay ayaa ka jari doonta kadib inta soo harta hoos ku qoran doonta probability of b wax lagaaga sheegayna sidee u soo qaadanaysa example ka ila fiir example 3.27 a bag contains borsa ayaa waxa ku jira waa bag bagas waxa lagu sheegay contains 8 black balls why 8 black balls sidee black ball ayaa ku jirta bolonium madow ah and 5 white ones iyo 5 white ones iyo shan cadaan ah ayaa ku jirta if two balls are drawn haddii laba kamid ah meesha laga soo baxo from the bag bag laga soo baxo one at a time marba mid la soo baxo kana la soo baxay haddana kan kale la soo baxay find the probability raadi ihtimalka of drawing laga soo baxayo lagu la soo bixi karo find waa the probability probability of drawing laga soo baxayo black ball b u qaado muxuu ku dhahay haddana and and la soo qaado black ball ada white ball ku dhah ayadana w u qaado without replacement
without looking ayadoo aan la eegayn ama ayadoo aan la fiirinin taas laga wadaa wax replacement ah oo bedel ah ayadoo aan lagu sameeynin tii horena with replacement ay ahayd maxaa u shaqeynaysa without replacement adarto dependent event wa eventiga waxa way events depend on each other kan kan uu ku xiranya kan hore ee kan dambe labadaba isku xirin qaadan oo ma isticmaalaysa meeshi ee ahayd biya kugu taagan oo black police meesha ee بيد أهنا وحكو جوتاعن هذا W O Y أكو جوتاعن مر كورة وين أتصويشة سامبل سبيس كار 8 plus 5 وحوايا 13 واي 13 كاس بحوا مر كوا 13 بولس واي total بولس كار نمبر كان حكونا قلنا مر كا ونمبر of سامبل سبيس كار واي عين هذا أوش كان كرتا مع قاعدة ده ديل فرفر بحنا قلنا هذا مر probability of black بولس times probability of white police when a black ball has occurred why sasala has occurred has happened inta baad dhigarna igwala soo qaadanina probability of p p horta sample space kam hawa sample space ka waxa waye 13 why meeqa ayaa black ball ah 13 kan 8 ayaa black ball ka hadana 8 tan ball waxa lagu dhahay 1 taken at a time laba banooni ayaa laga soo baxay boxka ama bagga marba mid ayaa la soo qaaday ayaa lagu dhahay eventigan dambe wuxuu dhacayaa wuxuu dhacay marka eventigan hore uu dhacay ayuu eventigan dambe dhacay maadaama labadooda laba iska daba dhacdo oo isku xiran ay yihiin maxaa dheesa adimaash waxa ku heysatay a 8 balls ayaa heysatay 8 balls ayaa heysatay oo black balls ah if when black ball is taken at a time meqa police ayaa soo hareeso waxa waye 7 black police ayaa remained noqonayso oo ku soo hareeso 7 ki ku soo haray ayaa waxa ku dareysa meqa white police ah haysatay 5 haysatay hadda isku darta meqa way waxa ku soo baxayso waa 12 police ayaa ku soo hareeso maadaama 12 police ay ku soo hareeso halkaas waxa ku dhaganeysa 12 waa بنوريدي وانا لغا قاطة او بلاك بول 12 بولس اه سوارتا ميقا ايا لحيستا او وايد بولس اه 5 اه لحيستا 5 كسيدس اه سوق قادر لابدا نوح مكاد نحي لابدا نوح كاد نحي 4 هدي لو قيب و 2 4 هدي لو قيب وحوا 3 2 times 5 كور وحوايا 10 13 times حوايا 39 وان سبتون ايا ساقال كاس طبعا جير او كميت اه ايا وحالي هيلي كرا one black pole and one white pole white section can 3.7 waxaan ku baraynaa section can 3 diagrams chan tusiyada 3 diagrams ka hor waxaan soo sheegnay in probability da qaybtan aan baranayno aan ku arki doono ilaa iyo laba nooc oo diagrams ah mid waxaan ku soo sheegnay possibility diagram oo qaybtii hore ayuu ahaa qaybtan waxaan ku baranaynaa qaybta labaad ee diagramka probability du ay isticmaalayso ee lagu magacaabo 3 diagram 3 diagram kan asna wuxuu ino noqon doonaa waa diagram lagu soo simply lagu soo saaran doona outcome ka probability gaasi uu yeelan doono iyo sidoo kale waxa probability gaasi uu noqon doono waa una ka yara fududaan doona sida midkii hore ee possibility diagramka loogu soo saarin jiray sample space-ka kan waxaad ku soo saaran kartaa outcome-ka soo baxayo iyo probability-ga labadaba waad ku soo saaran kartaa si fudud ayuuna kugu soo saaraya hore waxaan u soo aragnay qaybtii hore ee possibility diagramka hadii laba coin la soo qaato oo toyson lagu sameeyo oo la tuuro labadaasi coin tirada probability da lagu heli karo 2 hit maxay noqon lahayd probability da lagu helayo laba tail maxay ahayd probability da lagu helayo hit iyo tail ama tail iyo hit maxay ahayd waxa la isticmaali jiray marka possibility diagram kala laga hadlayo two way table la dhahay ama contingency table maadaama laba coin la tuuro la dhahay waxa la dhigi jiray qaybti hore saa ogtahay waxa la sameysan jiray table kan oo lagu magacaabo two way table the first coin halkaas lagu qori jiray intana waxa lagu qori jiray second coin ka ayaa lagu qori jiray coin kasta wuxuu iska leeyahay head iyo tail
انت حالو قوري جري هج انت نتي حال كانو حالو قوري جري هج حال كانو حالو قوري جري تي ايغا يا لسكو دفن جري لبدا هدي لسكو دفتو وحي نقون لهيت هج هج لبدا هدي لسكو دفتنا وحي نقون لهيت هج تي لبدا هدي لسكو دفتو حواي وا تي هج لبدا هدي لسكو دفتنا وحي نقون لهيت تي تي افرتان ايا وحا لوغو ماغاوي جري اوتكمسكا وا بوسيبيليتي دايجرامكا وحو كو شيغايا ذا سيمبلست واي اد كو سو سارن كارتو probability outcome keda waxa uu noqonayo hadii aan rabno marka outcome kan ee labadan coin ee la tuuray probability da lagu heli karo laba heed maxay la mid noqonaysa hadii la dhaho waxay noqon lahayd outcome keen anaga meeqa waayo maadaama 4 u yahay 4 horse click meeqa mar ayaa laba heej la helay hal mar hal ayaa kor lagu qorjay hadana waxa la dhigi jiray probability da lagu heli karo laba tail maxay noqon lahayd outcome ka meeqa waayo 4 horse ku qor ma khamar ayaa laba tii isla socota hal mar one kor ku dhig hadana waxa la dhigi jiray probability da lagu helaayo head iyo tail igual ayaa la dhigi lahaa head iyo tail hadii la fiiriyo ama tail iyo head hadii la dhaho ee afar waaye sample space kan ka wada t iyo h oo socotana laba mar la heli kara kora laba lagu dhigi jiray waa la sii yareen jiray waxay noqon lahayd 1 over 2 waa answer ka saasay lagu soo saarin jiray waa marka aan ka hadlayno possibility diagram ka laakiin hadda waxaan joognaa diagram kale oo lagu soo saarin karo ee number lagu soo saarin karo probability da iyo outcome kan taa waa mid ka hada aan dhiganayno ee lagu magacaabo tree diagram ka step ka koowaad waxa la dhigi doonaa inta shay ee laga hadlaayo isgarab dhig waa step ka koowaad step ka labaadna wuxuu yahay mid kasta inta uu ka kooban yahay oo falaara ah u sameey labada step kaliya bas waa tilaabada koowaad hadii aan sameeyno meeqa shay ayaa laga hadlayaa waxa laga hadlayaa laba shay labada shay maxay kala yihiin waa laba coin maadaama laba coin ay kala yihiin labadooda isgarab dhig waxa leedahay coin ka koowaad first coin coin ka labaad waxaan dhaynaa asna second coin waxa laga hadlayo isgarab dhig waan isgarab dhignay mid kasta inta uu ka kooban yahay oo falaara ah u sameey coin kan wuxuu iska leeyahay oo outcome ah laba leh waa head ama tail wax kale uu yeelan karo male waxa isticmaalaysa marka tree diagram waye saasa u sameeyaysa laba falaar u sameeyay labadan falaar waxay kala noqon karaan head ama tail ay noqon karaan kan waxa la dhigi jiray saa ogtahay note tirada halkaan lagu qoraayo hadii aan dhaho half intana aan dhaho half waxaas waxa lagu magacaabi jiray probability da tirada halkaan ku qoran waxa lagu magacaabi jiray outcome saa ogtahay waa haddana waxa dhahaysa coin-ka labaad asna wuxuu iska leeyahay muxuu u qaybsamayaa muxuu leeyahay inta qayb uu leeyahay oo falaara uu sameeyay head iyo tail uu leeyahay falaaraas marka uu sameeyay hashkan laba falaarood ka bixi tiidan ayadan laba falaarood ka bixi maadaama kan uu iska leeyahay head iyo tail inta ku qor head tail inta waxa ku qoraysa head tail meelahan waxa ku qoraysa marka branches-kan oo meesha probability la ayaa ku qoraysa wa branches kan hadii coin la tuuro meeqa mar ayaa head la heli kara labadii mar hal mar waa half waa half waa half way tuuda hoos ku qoran waxay u taagan tahay sample space ka maxay la coin ku iska leeyahay head iyo tail waan ka kor ku qoran waxa waye ama tail ka ama head ka mid kood ayuu u taagan yahay say lagu soo saarana marka qaybahan qaybahan saa ku soo saarto waxa sameeyaysa waxa la isku dhufanaya branches ka isku aadan nambarada ku qoran waa h kan iyo h kan isku aadan yihiin marka waxa la dhahaa probability da lagu heli karo laba heed ama laba h oo wada socoto equal ayaa la dhahaa kan muxuu wataa half kan muxuu wataa half ayuu wataa isku dhufo 1 1 ku dhufo waa 1 2 2 ku dhufo waxa waaya 4 waa afartii marba hal mar ayaa laba h oo isla socota la heli kara hadaan inta lagu soo saarto 1 over 4 kan marka aad asna inaa soo saarto labada isku aadan isku garaa waxa isku dhacaaya h kan iyo t dan ayaa isku dhacayso waxaan dhahaynaa probability of getting head iyo tail equal ayaan soo qaadanaynaa maxa waaye sam waxa la isku dhufanaa labada isku aadan labada kor isku dhufo 1 times 1 waxa waaye 1 labada hoos isku dhufo 2 times 2 maxay noqonaysa 4 ayaa ay noqonaysa haddana waxaan sameeyaynaa kan kale ee ku sii xiga waxaan lahaa haddana probability of getting waxaan lahaa t iyo h waa kana t iyo h equal ayaa dhaha half kan hadii lagu dhufto waxay noqonaysaa 1 over 4
هذا هو حدنا probability of getting TT لو هلا ولا بتي أو سلاس أو تو إيكوال أيها الآن half y كان half y دي لو سكولفته وحاف y one of a four وكذا لبتي أو سلاس أو تو one of a four one of a four لماذا أنا سلاس أو تو وحن أنا كوشة إن هل كان إن إلا إكتهاي half إن إلا إكتهاي وا quarter كان إيه quarter كان أو لسكودر وا لما quarter دي لسكودر وحلا إكتهاي half half كمرك وا كسبة قيبا مرك ساسو كو إمادان مرك diagram كان أنا استعماله إنه لغو مغا عابو 3 diagram كا وا diagram سفودود وانوغو سوسارن كرنو outcome كا يو probability دا والحاسي إيسكليين وا example 3.28 a coin and a die are thrown together وحالة توري شلين لدونا ولا جرانجري together حلمر لبدو دابا using other استعمال ايو a three diagram كان find واحد هشا the probability احتمال of getting لغو هيلي كارو a head and a six لابدا حلمر مركا لابدا تورو probability ده coin كا او كسو بحا يو head diagram او كسو بحي كارو six number six ايا لغاو داي هاي تايشي probability داس سؤال شو انت اذن كشاقينين ما استعمالي سيد حتى قاعدوين كي كلا اهو رؤسة برتاي وحاسبي ليسا 3 diagram اسلا 3 diagram كاس اياد كاسو سارن دون تا وحا probability دا لغو ديرا اي نقو نيسو وحا لغا هدلا يا حتى لبشي لبدا شي نوا coin يو die واي ما داما لبشي ايهين شرعي غمحوقها والحاها لغا هدلايو اسقرب بيك اما اسكوخور بيك ميت كستانا انتو اقايب سامو او فالارا اه او سامي قوضب كالاباد نساسو اها لابا الشيء لغا هدلايها لابا دا الشيء شيغا كوهاد وحاوايا واا كوين وحان قرينا كوين شيغا لباد لغا هدلايو واا داي لادو دايغا اسنا قر ميت كستا انتو اقايب سامو او فالارا اه او سامي كوين كان وحالاقو دحاي وحيسكلي حي labad dhinacna waa heed dhinacna waxa waye tail waxa ka bixinaysa marka 3 diagram marka qorayso laba falaarood u samee halkaas node ku dhig laba falaarood samee labadii falaarood waa kasa falaartan waxay noqonaysaa heed falaartana waxay noqonaysaa tail ayaa ay noqonaysaa probability da meelahan ku qor coin hadii la tuuro sample space ku wuxuu noqonayaa 2 heed ka waxa la heli karaa hal mar سمبل اسبيس كمركا لو حنقونا يا تو تيلكا وحال هيل كرا هل مروا واسي قورت بروبابيلتي دا كان كلا اي كوحيغا هادانا كو سيدة بحيج بروبابيلتي دا دايغاس مركا لطورو نمبر 6 او كسو بحي كرا اديغا مسو ودو قوري سيد نمبر اف سمبل اسبيس كو دايغو اسكيلي يها او 1 الى 6 مسو قوري سيد اديغا سؤاش لغوي دي بسا فيريني بروبابيلتي دا لغوي هيري كرا 6 كريم ما دام لغو رحي وحاد لابا فلار بسا سميني فلار وحا اقاداني سا 6 فلارت كلانا وحا اقادن ايسا وحاس لغوية دي اهن لغوية لكر نوت 6 بس ايات لا يساوا فلارتان هل كان وحاك بحنين لابا فلارود 6 نوت 6 واي بس كان اصنا لابا فلارود كبح 6 ايو نوت 6 ساسا اوكال قادن اينا مركا ان 3 دياغرام كا سيدا ان اقرنو كدب سؤاشا وا اصول لابان اينا سؤاشو مركا محايد تهي وا ان ات شاكتا probability da hal mar labada shay marka la isla tuuro hal mar lagu wada heli karo ama hal mar ay soo wada bixi karto one heat iyo one six labadan heat ay kasoo bixi karto labadan six ay kasoo bixi karto simple si fudud la u shaqeynay waxa fiirineysa 3 diagram kaaga waxa tiraadineysa kaliya meel ay ku wada kulmayaan h e 6 kaliya hadii hal meel ay tahay halkaas meel soo qoranay hal meel wax ka badan hadii ay noqoto inta meelo ay ku wada jiraan dhamaantood ay soo wada qoreysa laakiin hadda hal meel bas ay baaliga heli karaan waa h e 6 xagee wada kulmeeyso h waa tan horta inta h laga ma heli karo e 6 hadii la dhahana waa kana labadan bas ayaa kulmeeyso waa labadan bas la qaadan doona meeshaan waxaan ka tagnay waxa loo yaqaan probability marka aan ka hadlayna daayaga sample space kiisa wuxuu ahaa 6 waa maxay leh lix dhinac ayuu iska leeyahay ama 6 faces waa of getting 6 meeqa 6 ayaa ku jirta dhayga 1 y halkaas wana loo qaadanaa not 6 marka arabta inaa soo saarato
simply waxa dhaysa probability of getting 6 ka ayaa 1 ka jareysa kali 6 1 ku dhuf waa 6 1 ka jar waxay noqonaysaa 5 over 6 y meelaha not 6 ka ay ku qoran tahay 5 over 6 kana waxa ku qoraysaa 5 over 6 of getting 6 na waxa waay 1 over 6 y saasa u sameysa marka probability ay ku heleysa adiga head iyo tail waxay head iyo 6 ay ku heli karto waa labadan labadan ayaa waxa isku dhufanaysa nambarada meesha ugu qoran waxaan dheena marka probability of getting head and 6 waxay noqonaysaa ayaa laha labadan isku dhufo labadan isku aadan labadan probability isku aadan isku dhufo probability dan waxay tahay waa half times probability kala waxay tahay waa 6 1 over 6 waa equal 1 times 1 kor waxaa ku haysata 1 2 times 6 hawaii 12 waa taasoo macnaheedu yahay 12 kii mar oo diagon iyo coinkan la wada tuuro hal mar keliya ayaa waxaa soo bixi karto 1 head iyo 1 6 ay soo bixi kartaa waa example 3.29 two dice die marka la ahay waa singular dice marka la ahana waa plural key roulette ayaan dhayna together laba laadhu ayaa hal mar rolling lagu sameeyay using a tree diagram adoo tree diagram ka isticmaalayo find the probability of getting exactly raadi probability-da sida saxda ah loogu heli karo number 6 waay laba dhaaya la soo qaatay waxaa laga hadlayo laba shay waay waxaana laga rabaa probability-da hal mar ay ku soo wada bixi karto labada die marka rolling lagu sameeyo 6 ay soo bixi karto kaliya ayaa laga rabaa shaqadu waxay tahay marka hore waxaan qoreynaa tree diagramka waxa laga hadlayo maadaama laba shay yihiin labada shay ayaan isgarab dhigaynaa first haddana waxaan dhahaynaa waxaan ku horqoreynaa secondly wuxuu iska leeyahay 6 faces una ah simple space anaga lixdaas dhamma wada qorayno shay kasta waxaa soo qoraysaa waxa laga weydiiyey iyo waxa uusan ku noqon karin probability-daas probability of getting 6 maadaama lagu dhahay kiya note-kaada waxaa ka bixinaysaa laba falaarood waxaad dhahaysaa mid waxaa ku qoraysaa 6 midka kalena waxaa ku qoraysaa aan asagaas lagu heli karin waa prime key not 6 ayaa dhahay probability-da si raacsi coin-ka probability simple space-kiisa waa 6 lagu heli karaa kaliya 6 waxa waay 1 6 bas ku jiro haddana marka rabna kan inaan qorno not getting 6 na marka la rabo waa in 1 of 6 kaas 1 laga soo jaraa waa 6 1 hadii laga jaro wuxuu noqonayaa 5 of 6 not getting 6 wuxuu noqonayaa asna 5 of 6 wuxuu noqonaa kan kala marka rabta asna inaad sameeyso kan waxa ka bixinaysa clear laba falaarood waxaan u kala qaadanaysaa 6 iyo not 6 oo kala qaadanaysa 6 waa kana 1 of 6 waa not 6 hadii la dhahana 5 of 6 kan asna laba falaarood ka bixi waxa dhaysaa 6 iyo not 6 waa waxa u qaadanaysaa 1 of 6 kanna waxa u qaadanaysaa 5 of 6 ayaa u qaadanaysaa waxa laga rabaa waxay tahay lagu heli karo 6 si aad u soo saarato simple tree diagram kaada ayaa ka soo saaranaysa waxa la isku dhufanaya ama la soo qaadanaya diagramku waxa ka fiirinaysa meel ay ku jirto kaliya 1 6 iyo wax kale iska ilaali kaliya ka carar meel ay laba 6 ku jirto hal 6 kaliya meel ay ku jirto fiiri hadaan fiiriso 6 kan maxaa ku aaday 6 kala ku aaday nama anfacay kan laba 6 ay ku jirto hay 6 kan maxaa ku jira barnaamijkan asna 6 iyo not 6 way kan wuu anfacaa waan soo qaadanayna marka probability of getting only 1 6 waxaa lagu helayaa 6 kan oo probabilities ay tahay 1 of 6 ayaa waxaan ku dhufanayna not 6 kan ku aadan oo ah 5 of 6 way kirtima la heli karaa ha qaybtana la heli karaa waxa waaye not 6 iyo 6 way 6 ayaa ku jirta kan asna wuu anfacaa maadaama key kore opposite kiisa u yahay kan marka bracket la gelina plus la dhaha waxa ku jirta not 6 ka waa 5 over 6 way 6 kana waxa la haystaa 1 over 6 ayaa la haystaa kanna ma qaadan karno maxaa yeelay branchigan waxa ku jiro not 6 iyo not 6 way nama anfacaysa marka intana la soo sameeyna labadan kor isku dhufo waxa waaya 5 labadoodu isku dhufo 36 plus soo qaada
labada kor isku dhufo waa 5 labada hoos isku dhufo waxa way 36 equal ayaan dhahayna hal 36 soo qaado labadan isku dar waxay noqonaysaa 10 waan si yareynayna kor hadaan 2 u qaybino waxay noqonaysaa 5 hoos hadaan 2 u qaybino 18 taasoo laga wada macnaheedu probability-da lagu heli karo kaliya only 16 sideed iyo tobankii mar oo labada tuuro ama rolling lagu sameeyo labada dhaayba 5 times clear bes ayaa la heli karaa waay waa example keena 3.30 wuxuuna dhahay bag A contains waa bag boorso ayuu ka wadaa oo A lagu magacaabo ayaa waxaa ku jirto 4 red chips 4 chips oo casaan ah and 3 green chips iyo 3 chips oo midabkoodu ayagana cagaar yahay and 2 blue chips iyo 2 chips oo midabkoodu ayagana blue yahay waay waa bag bag ayaan qornaynaa bag waa kana baggan waxaa lagu magacaabaa bag A ayaa lagu magacaabaa waxaa ku jiro wax loo yaqaan chips ayaa ku jiro nooca chips ka ku jiro redka waxaa lagu sheegay waa 4 red waay 4 kamid ah waa red 3 kamid ah waxaa la dhahay waa green 2 kamid ahna waxaa la dhahay waa blue waay haddana bag kala nolo sheegay waxaa la dhahaa bag B asna waan qoranaynaa bag B ayuuna dhahay bag B da inoo soo qaad baggan la dhahayo bag B asna waxaa ku jiro chips ayaa ku jiro waay chips ka ku jiro waxaa la dhahay 3 kamid ah waa red 3 kamid ah waxaa la dhahay waa red chips waay 2 kamid ahna waxaa la dhahay waa green chips waay waa mid ilibkiisu uu cagaar yahay waay One chip is randomly chosen. Waa chipsyada meesha ku jiro gacanta ayaa la geliyay boxka ama bagga. One chips ayaa lagala soo baxay si ashwaaci ah oo aan kala sooc lahayn. From each bag, bag kastaba, bag A la dhahayo iyo bag B la dhahayo, gacanta la geliyay hal chips lagala soo baxay ayadoo aan la dooranayn. Waxaa raadisaa marka probability that one is red and one is blue. One is red and one is green. The two chips of the same color. Intaas laga raa marka inaa soo saarto. Anaga marka hadda waxaan ku shaqeynayna waxay tahay ciwaanka aan joogno oo baan ku saleeynaa. Ciwaanka aan ka hadlayna maadaama uu ka hadlaayo ee 3 diagram. Hadalkani la siiyay waxaan ku muujinaynaa 3 diagram. Simply outcome ka ama probability-da la iska rabana meesha ayaa laga soo saaran kara. Waxa laga hadlayo horti maxay yihiin? Waa laba shay waa. Labada shay maxay kala yihiin? Waa laba bag. labada bag maxaa lagu kala magacaabaa waa bag A iyo bag B labada waxa laga hadlaayo sharciga muxuu ahaa in la isgarab dhigo mid kastana inta shay uu ka kooban yahay oo falaara ah loo sameeyo hadalka waa inta kaliya maadaama hadda laba shay laga hadlaayo waxaan oo labada shayna lagu kala magacaabo A iyo B oo chips oo bags la dhahayo ayaga ayaa isgarab dhigayna bag lagu magacaabo bag A iyo bag kale oo lagu magacaabo bag B lagu magacaabo labadooda ayaa isgarab dhigayna bag hore ee lagu magacaabo bag A tirada things ka ama objects ka ku jira meeqa waa waxa ku jirto 3 shay waa maadaama 3 shay ku jirto ama 3 uu ka kooban yahay 3 falaarad oo sameey node ki waa kana 3 falaarad ka bixi 1 2 iyo 3 ee waa 3 la falaarad 3 daan magac u kala bixi waxa dhaysa red r u soo gaabso green g u soo gaabso blue p u soo gaabso haddii dhammaan waxaan la isku dardaro maxaa ka soo baxaysa 4 plus 3 7 7 plus 2 maxay noqonaysaa 9 ayay noqonayaa qaybtan dhan haddii la fiiriyo number of sample space keda wuxuu noqonayaa 9 ayuu noqonayaa marka 9 ka soo qaado marka number sample space ka aad dhigto ee r 9 kan r ta meeqa ay ka tahay oo red ka ah 4 ayay ka tahay 4 kor ku dhig haddana 9 kala soo qaado marka oo sample space ka meeqa green ayaa ku jirto 9 kaasi 3 3 da kor ku dhig. Haddana 9 ka marka la soo qaado meeqa ayaa blue ka ah 2 2 da kor ku dhig. 2 over 9 3 over 9 4 over 9 ayaa dhahay. Qaybta marka saa u diyaariso haddana kan labaad bag B. Inta falaarad aad u sameeyayso waxay ku xiran tahay ama mid kasta oo ka mid ah falaarahan inta falaarad aad ka bixinayso waxay ku xiran tahay ee sheyga ama bag labaad inta shey ay ku jirto. Bagan waxa la dhahaa bag B waxa ku jirto laba shey oo ku jirto waay oo laba mid laba nooc oo chips ah oo kala kala ah ayaa ku jirta mid kasta laba falaar ka bixi
كان وحكب حينيسا لوا فلارود كان وحكب حينيسا لوا فلارود كان كلا يقدم بين وحكب حينيسا لوا فلارود وحنا كوكا لقرتا R E G وحوب حينيسا R G وحدا يسا كان R كان وحدا يسا G كان وحدا يسا R كان وحدا يسا G أيها يسا total أهان قيبتان number of symbol space كده ديار number of symbol space كده محون قنا لبلاً إسكو دروا 5 symbol space كوا 5 ما يقع رد كأ 3 كركوليك هذا نو حواي و 5 green ما يقع كأ 2 كركوليك قيبها كلا نساس لأخر وحدا يسا 3 of 5 2 of 5 3 of 5 2 of 5 كل ساس اوغو دقور ما دام اسكو مدين سا ماركا دحدو سؤال كاستو او لوغ ويديي وها كاسو دخسارانيسا 3 دايجرام كان حدي لوغ دحو بروبابيليتي دي لوغو هيلي كرا شيك 2 جرين اه وها رادينيسا ميل 2 جي اي كو دي جورت بروبابيليتي دي لوغو هيلي كرو ريد اي جرين حدي لوغ دحنا وها كرادينيسا ميل ار اي جي اي كو جورت وها ميشا كو دي جرو ان با اسكو دفانيسا حدي اي باتانا wa isku dardareysa kaliyoon ayadoo marka la isku soo dhufto kadib su'aashu kooda lagu weydiiyo waxa lagu dhahay one is red and one is blue waxaan dhayna marka probability marka aad diyaarinayno su'aasha qaybti kooda waxaan leenahay probability of getting one red red ka r u soo qaado and one is blue ayaa lagu dhahay blue gaasna b u soo qaado waa red iyo blue r e b ayaa dhahay waxa soo qaadanaysa equal ayaa dhahay marka diagram kaagu waxa ka firine لين أما برانش أي كود جيران لبعضن حرف بس كلي R E B يأكل منها R واتنا R كلوانا ما أنفعيسو R واتنا G Y نما أنفعيسو G Y R نما أنفعيسو G E G نما أنفعيان B يو R وين أنفعيسا معايا لي R تا و R تان B ذا الشيء جاين و B ذا وين أنفعيسا مركو حا اسكو دفنينا labada probability ee meesha ku qoran probability dan waxay tahay 2 over 9 probability da kale ee ku aadan waxay tahay waa 3 over 5 wala isku dhufanaya marka labadan isku baxayeen 3 u qayb 1 kana 3 u qayb waxa waa 3 labadan kale isku bixi karaan 2 times 1 inta waxay noqonaysaa 2 3 times 5 waxay noqonaysaa 15 waxa laga wadaa 15kii xabo oo chips ahba laba xabo oo waxa laga heli karaa ama ku jiri karta midna uu yahay red midka kalena uu yahay blue yahay ayaa ku jiri karta waa su'aasha labaadan ka shaqeynayna wuxuu na dhahay one red and one green waa red r r e g ayaa laga rabaa in aad raadiso qaybta labaad waxa lagu dhahay waa r iyo g ayaa laga rabaa probability lagu heli karo r iyo g lagu heli karo soo raadi diagram kaaga waxa ka soo raadisa meel ay ku jirto line ama branch laga wada heli karo labadan xaraf r iyo g haddii hal mar kaliya ay tahay hal mar bisa soo qoray haddii ay ka bataana waa soo wada qoraysa r e g intee laga yiri kara calaamadeyso r waa kan ay r nama anfaceyso r e g wayna anfaceetan tig no sar soo qaado maxaa r tan waxa wadata waa 4 over 9 times g da ku aadan maxay wadata 2 over 5 2 over 5 ka soo qaado close bracket leh inay mid kale jirto iska fiiro r e g kale هاي G E R ويجرتا وين أنفعسا أيضا نسوق هذا G E R تان G ده المحيودتا و 3 over بلاس كان كيشر عق هوا 3 over 9 سوق هذا G ده على جودة R تان المحيودتا 3 over 5 سوق هذا أيضا 3 over 5 تان وح كلام يجرتا أو R E G وتفيري كنا ما أنفع واكنا B Y E R B Y E G نما أنفعس لبدان بس أيان أنا أنسر كأكيلنا إقبال سوق هذانا labadan wax isku labadan kor isku dhufo waxa way 4 times 2 waa 8 times 9 waxa way 45 bala soo qaado labadan way isku bixi karaan 3 dhah 1 3 u qayb waxa way 3 1 3 ku dhufo waa 3 3 times 5 intana waxay noqonaysaa 15 17 over 45 tan waxa laga wada 45 xabo oo chips ahba 17 xabo oo red iyo green ah ayaa laga heli karaa qaybta kale ee saddexaad wuxuu ku dhahay su'aasha probability da probability da soo lagu heli karo two chips of same color laba chips oo isku midab ah laga heli karo same color hadii lagu wax kale ma dhaysataad labada same color waxay noqon karaan laba red waxay noqon karaan laba green ay noqon karaan oo labada meel ba laga wada heli karo adoo waxa fiirineysa branch ay ku wada jiraan xarfa isku mid ah wax alaal wixii xarfa isku mid oo dhan ayaa soo wada qoreysa waxa dhaysa qaybta C yey xarfa isku mid ah ku jiraan probability
of same color ayaa laga rabaa inaa soo saaro yeah same color ah jiro ko waan diyaarinaa markuu xadheena r e r ha same color way labada meelba waa laga heli kara soo qaado balas dhe ay r g ma anfaceyso g r ma anfaceyso g g way anfacee waxaan leena probability of g and g aan dhahayna haye b e r b e g laakiin inta b hada inta b kala ahaan leed waa la soo qaadan laha laakiin maba ahaba labadan bas ayaa answerka laga soo dhex saarana r e r maxaa way labada r maxay kala wataan isku dhufo r kan hore wuxuu wataa 4 of 9 r kan kale wuxuu wataa 3 of 5 wataa balanski sharciga ahaa labada g g fiir g dan waxay wadataa 3 of 9 g dan kale waxay wadataa 2 of 5 ayaa wadataa equal laha labada isku dhufo 9 times 5 waxa 45 4 times 3 12 way balance 9 times 5 waxa 45 labadan isku dhufo waxa 6 way equal ayaa la dhahaa hal 45 soo qaado 12 hadiin loo geeyo waxay noqonaysaa waa 18 kor iyo hoos waxa u qaybinaysa 9 kor hadii 9 loo qaybiyo waxa 29 loo qaybiyo waa 5 maxay leey 9 times 5 waa 45 9 times 2 waxa aydana 18 way ayaan dhahayna waa example 3.31 probability that a netball team probability da ama ihtimalka netball means wuxuu ka wadaa basketball team baa laga wadaa team ciyaarta basketballka ah will win ay ku guuleysan doonto any particular game game kasta oo ayaga qaas u ah ay ku guuleysan karaan is waxa waaye 2 of 3 saddex meelood laba meel saddexdii ciyaarood ay ciyaaraanba laba kamid ah laba kamid ah way ku guuleystaan su'aasha kood wuxuu ku dhahay find the probability that the team raadi ihtimaalka taasoo kooxda will not win aysan ku guuleysan karin the first game ciyaarta hore will not win aysan ku guuleysan karin either of the first two games labada ciyaar ugu horeeyso the probability ihtimaalka that taasoo the team kooxda will draw ay barbar dhac ay geli doonto any particular game ciyaar kasta oo qaas ah waxaa lagu sheegay drawga hadii ay gashana drawgeedu wuxuu noqonayaa afar meelood meel waa afartii marba ciyaarood hal mar ayay draw geli kartaa find the probability raadi ihtimaalka that taasoo the team kooxda will lose means will not win aysan ku guuleysan doonin the third game ciyaarta saddexaad waa hadalku oo kooban wuxuu yahay waa koox basketball kubadda kuratu salah la dhaho ciyaarta waay waxay ciyaarayaan laba ciyaarood adiga ciwaanka aad joogto maadaama uu yahay 3 diagram uu yahay waxaa ku muujinaysaa labada game ee lagu sheegay 3 diagram outcome-ka iyo probability-da kuna muuji waxa lagu dareyna isla meesha ka soo saar adoo isku dhufanaya games-ka ee ciyaareen kooxuhu waxaan dhaynaa first game halkaana waxaan ku qoreynaa second game ciyaarta labaad iyo ciyaarta koowaad ayaan dhahaynaa hadii game la ciyaarayo game-ka laba midkood loo noqonayaa win ama not win oo lose laga wado inaad guuleysato ama inaad guuleysato waxa saddexaad ee imaan kara waa barbar dhac laakiin hadda maadaama aniga win lagu sheegay waxaan sameynaynaa clear laba branch probability win kan waxaan ku qoreynaa lagu guuleysan karo kana waxaan ku qoreynaa not win ana lagu guuleysan karin waa kala magacaabaynaa probability-da ay ku guuleysan karaan meeqa ayuu kuu sheegay wuxuu ku dhahay waa 2/3 saddexdii ciyaaroodba laba mar ayay guuleysan karaan ay ku guuldareysan karaan maxay noqonaya waa in intaan awan ka jartaa hal ayaa ka jaraysa 2 over 3 dan 3 2 ka jar waa 1 1 over 3 ay ku guuldareysan karaan waxay noqonaysaa 1 over 3 saddexdii ciyaarood ay ciyaaraan hal mar ay guuldareystaan saddexdii ciyaarood ay ciyaaraan laba mar oo kamid ah ayay guuleystaan waa haddana waxaa sameynaysaa second game-ka wuxuu noqonaasna kan ayaa laba u sii kala saaray wuxuu noqonayaa win or lose kanna laba u sii kala baxaa waxaan kala dhahaynaa win ama not win oo lose-ka laga wado not win kan waxaan dhahaynaa win kanna waxaan u bixinaynaa not win aan lagu guuleysanayn ama lagu guuldareysanahay isla nambaradan soo celi mar kale waxaan dhahaysaa 2 over 3 1 over 3 2 over 3 1 over 3 ay ku guuleysan karaan
أما يكون جل دري سانكران ساسا أكل سارين أيجنا أكل بحنينا مارك أتري دايجرام كاجا أسمى يسطو سؤال هالوجودية هذا سيفضل أيجا شقي كرتا سؤال شو كذا الوجودية حكورة هاي probability the تاسو تيمك not will not win وسن كوجولي سندونين probability the حالا جربا وسؤال شو كواد سؤال شو كواد وحي أكل بحدا one year two قيبت كواد وأنا أقول لك أن probability of not winning is not winning. And probability of not winning is not winning. Probability of not winning is not winning. If you are winning, you are 2 of 3. If you are winning, you are winning. You are winning. 1 of 3. 1 of 3 is not winning. The question is not winning. Will not win markala isan ku guuleysan doonin either of the first two games labada ciyaarooda ugu horeysaba aysan ku guuleysan karin wa waxa tiraadinaysa ee tree diagram kaga meel ama branch ay ku wada jiraan not win ay ku jiraan oo labada qayb first game ki second game ku xakaraadisa meel not win ay ku jirto wa kan horta win waa naga dhaaf intee laga dhexraadinaa laba win not win oo isku aadan raadi laba not win oo isku aadan waa labadan waa probability doodan waa 1 of 3 1 of 3 waa probability da aysan ku guuleysan karin labada game oo isku xigta waxa waayo 1 of 3 times 1 of 3 waa labada kor isku dhaaf waa 1 labada hoose isku dhufana waa 9 waa sagaalkii ciyaarood ay ciyaaraanba hal mar oo kamid ah ayaa laba game isku xigta aysan ku guuleysan karin saas laga wada qaybti B wuxuu ku dhahay probability of the team ee draw ay ku gali karto waxa waa 1 of 4 ciyaarta ee team kan afar mar marka ay ciyaaraan hal mar oo kamid ah kaliya ayaa suurtagal ah in ay barbar dhac galaan hadaa waxa raadisa probability da kooxdaasi will not lose their third game probability da hadii ay game saddexaad ay rabaan inay ciyaaraan aysan ku guul dareysan karin will not lose the third game game saddexaad aysan ku guul dareysan doonin sheeg maxaa ay noqonaysaa su'aasha marka rabta inaad ka shaqeyso laba qab ayaa aga shaqeyn kartaa oo answerka aad ku soo heli kartaa waxa dhigi kartaa waa qaybta B waxa kala jareysa kaliya bas waa not winka iyo drawga hadda lagu sheegay bas u baa kala jareysa saasa dhaysa probability da not win kooda maxaa waaya 1 of 3 1 of 3 soo qaada waxa ka jareysa drawga ay ku gali karaan waxaa waaya 1 of 4 bas labadan lcm kooda waxaa waaya 12 waaya 4 times 1 waxaa waaya 4 minus kan dhexda dhig 3 times 1 waxaa waaya 3 equal 4 3 ka jar 1 hoos waxaa ku haysta 12 isla buugana saa u jidan qaybtan u buu qaadanaya wuxuu ku dhahayaa probability ay ku guuleysan karaan oo 1 laga jaray oo laga jaray ay barbardhac ku sameyn karaan answerka labada midba waa isku meeshii uu waa example 3.32 wuxuuna dhahay a bag contains borso ayaa waxa ku jiro waa bagga inoo qor baggaas waxaa dhahay contains baggaasi waxaa ku jiro 3 apples and 5 mangoes waa 3 apples iyo 5 mangoes ayaa ku jiro nur nin la yiraahdo takes a fruit at a random hal fruit ayuu meesha kala soo baxay si ashwaaci ah waa nin lagu magacaabo nur ayaa meeshaas wuxuu kala soo baxay one fruit si randomly oo ashwaaci ah from the backpack and it is kadibna wuu cunay it nin kaloo haddana la yiraahdo ahmed it is أحمد تكس إفروت أحمد نين اللي جراه ذو أصلا ما يش أيوة تجي باجا هو كلا صوب حي وين فروت هل فروت أيوة كلا صوب حي أترندم سي أشواعية أصلا أنا إن كلا سوء عن اللبضة نوع إفروت كم يشوك جرو هل حبوا أم بولا صوب حي حبوا داسي from the bag and eats it كدي بنوع مني finally وحر على سامر كبروبابيلتي ذات تاسو they both لبضة دبا take apples أي لبا أبل أكو قادن كران ama they take different types of fruits ama ay ku qaadan karaan noocyo kala duwan oo fruits ah intaas aa lagu dhahay si adiga marka su'aashan aad u soo saarto maadaama ciwaanka ay ku jirno tree diagram u yahay waxaan anaga naloo sheegay markii hore waxaan ku muujinaynaa tree
diagram ayaan ku muujinayaa qaab noocee ah ayaa tree diagram kan lagu muujinayaa waxa laga hadlay horta waa bag bagaas oo ay ku jiraan fruits ay ku jiraan fruits kan haddii la rabo in la soo saarto number of sample space kisu wuxuu noqonayaa labadooda la isku daraa waxa waa 8 fruit ayaa meesha bag gudhiisa ku jirta waa 8 kaasna saddex kamid ah apples ah 5 kamid ayaa mangoes ah labani waa marka meesha waa nin nuur li yiraahdo iyo nin axmed li yiraahdo oo min hal fruit meesha kala soo baxayo marka waxaan dhayna oo qof maadaama ay kan ugu horeeyay nuur u yahay waxaan dhayna nooris choice haddana waxaan dhayna kan kale magacis maxaa laha axmed waxaan dhayna asna axmedis choice ayaan dhayna waa mid kasta waxa uu dooranayo maadaama la waqfay kaliya labadooda iskarab mid marka labada maxay ahayd inta shay uu sheega ka kooban yahay oo falaara ah samee waxa la cunay maxay yihiin waa apples and mangoes waa maadaama laba shay yihiin waxa sameeyayna marka noodka waxa ka baxay min laba falaarood waa kana koo kan waxa ka baxay noodkan labadan falaarood oo laba branch u kala taagan halkan probability-da ayaa lagu qori doonaa waxa la hayaa waa apples a noogu soo gaabay iyo mangoes m noogu soo gaabay probability-dooda si raacsi total fruits kuma qawaay 8 waaye meeqa ayaa apples ka ah 3 total fruits marka 8 meeqa ayaa mangoes ka ah 5 waaye saa marka u sameeyso hadana kan si kala bixi kan laba u kala bixi kan asna mangoes kan laba u kala bixi macnaha laba flowerad ka bixi ayuu ka wadaa waxaana kala dhahaysa apples iyo mangoes marka hadana waxa dhahaysa apples iyo mangoes ayaa dhahay halka marka aad joogtid waxa dhahaysa bag marka hore waxa ku jiray 8 fruits ayaa ku jiray sideedan fruit ayo ay ku jirto nin yiraahdo nuur ayaa yimid si randomly ah ayuu gacanta ula galay hal fruit la soo baxay fruit ku la soo baxay ma mango ba apple ba wuxuu yahay cid taqaana ma leh maadaama wuxuu ahaa choice kiisa oo ahaa aan la aqoon been waxaan dhahayna ninka markuu halka la baxo ninkan axmed markuu yimaado isla 8 fruit meesha ugu imaanaa maya ma ugu imaanaayo ayadoo 8 fruit ee meesha ku jirta hal fruit laga cunay ayo meesh ugu imaana 7 fruits ugu imaana marka maadaama 7 fruit ugu imaanaayo qaybtan waxa inoo noqonaayo sample space ka 7 ayaa inoo noqonaayo 8 fruit halka fruit uu cunay nuur adiga ma lagu sheegaa maya lama yaqaan inuu apple yahay inuu mango yahay lama yaqaan been waxa sameeyneysa tirada apples ka tirida ahayd kor ha ku qorin ayadoo hal laga jaro qor hadii 1 laga jaro waxay noqonaysaa 2 of 7 kan laakiin sidii u daa waxa dhaysa 7 kan sidii loo soo qaadanay waa 7 of 5 mango whisker laakiin qaybtan kala marka timaado ayadana tirada mango whisker ku jirto hal ka jar tirada apples korta ma qawaay apples ka waxa waa 3 over waxay noqon lahayd 3 of 7 ayadoo hal xabo laga cunay mango whiskana hal laga jaraa mango whiska wana hadda ka jirto waxay noqonaysaa 4 mar tirada apples ka ayaan hal ka jaray marna tirada mango whiska ayaan hal ka jaray kan aan wax ka jaray ma ahane kan kale waaday waan daayay sareyaha ayaan ka wadaa macnihiisu markana dhaafay kan hoos wax ka jaray marna kan kale wax ka jaray kan hoos ayaan dhaafay labada qayb hadda fiiriso mango whiskan waxaan ka jaray apples kan waxaan ka jaray maxay leey qaybahan ayaga soo noqon lahayd Soomaa 2 of 3 waa kana 2 of 7 meeshii meed 2 kala 2 of 7 aan qorlaa halanka hal meel bisan wax ka jaray labadan qayb qaybtan kor wax ka jaray labadan qaybna qaybtan hoos ay wax ka jaray kadib shaqadeeda ayaa u soo noqonaa waxa la dhahay su'aasha koowaad probability ay ku cuni karaan labadooda ama ay ku qaadan karaan 2 apples ay ku qaadan karaan diagramku waxa ka fiirineysa meel ay laba AA ku kulmayaan soo qaado laba AA meel ay ku kulmayaan waa qaybtan iyo qaybtan wax meesha ku wada jiro isku garaac su'aasha qaybta koowaad waxaan leenahay probability-da ay ku cuni karaan Ahmed iyo Nuur laba apple ay ku cuni karaan eedan waxa waa probability-deeda waa 3 of 8 kana probability-deeda waxa waa 2 of 7 equal ayaa dhahay 2 u qayb 1 2 u qayb waxay noqonaysaa 4 3 times 1 waxay noqonaysaa 3 4 times 7 waxay noqonaysaa 28 3 over 28 labaatan iyo sideedii fruit ba saddex kamid ah ayaa waxay ay ku cuni karaan laba apple ay ku cuni karaan su'aasha labaad ee lagu weydiiyay waxay tahay they take different types of fruits ay ku cuni karaan laba nooc oo kala duwan oo fruits ah laba nooc oo fruits oo kala duwan ay ku cuni karaan marka lagu dhaho waxa raadinaysa line ama branch ay ku wada jiraan apple iyo mango a e m ay ku wada jiraan
أسوق هذا نيساوا. سأقبل سأجابتو حتى نيسا. probability of getting two different fruits محلها مال كلا مال كستو أي لب حرف وكل دون كوجرا سوق هذا. كان دافيرس AA نما أنفعس. كانوا حا كوجرو وبرنش كان كولا AM نسوق هذا. حتى هنا AM بلاس. مال كلا ثاني MEA ولا حرف وكل دون probability of حتى هنا MA. هاي كان هذا أنا MM و same fruit واي نما أنفعس. different fruits ayaa la rabaa kadibna ku bedbedelo of a ma lagu dhahay a dan e m tan maxaa ku jira a dan waxa waye 3 over 8 m tan maxaa waye 5 over 7 bala soo qaado m tan maxaa waye waa 5 over 8 times m tan a dan ku dhacayso a dan maxay tahay waa 3 over 7 waa equal soo qaado 3 times 5 waxaa waye 15 8 times 7 56 بلا سوق هذا 5 times 3 و 15 8 times 7 حقنا 56 و لو 15 اسكدر او كره و 8 لو 56 هل حبك سوق هذا كره هوس divide by 2 كره دي 2 لو قيبيو و 15 هوس دي 2 لو قيبيو و 28 و هاي لبا تنس دي دي حبو فروت اهوا شر اي طبعا حبو فروت او كميد اه ايا لغيه الكراوة apples and mangoes لغيه الكراوة conditional probability احتمال شرطي لي أنت إذا تجينا إن أدعى حقيقة راندون تا كونديشن شروط سيدا ما جاب أك فهميش تام معنيه حال جو ذات إذا تجينا إن أدعى حقيقة راندون تا إن إذا تجا كله لغوسي وحاجر تقاعدو لا استعماله إن لغوس صارتو probability دا مركا أي نقطة conditional probability probability of A علامة داس وحلو أخرينها given B أيالا إيه دونا probability دا لبادان intersection كود probability of A and B وحلو قيبنا هادنا لبادان event متك given كأهو معناها لبادان وهي given اه او لو سي بي حالها given بي اي هاف ايتو event a will occur given that event b has already occurred حالا غودا معنيهدو event a will occur given event b has already occurred event a غن و خو دحي دونا marka event b غن لو سيو probability دا event a نا و خا لو هيلي دونا قاعدة ذا أيا لو هي دونا. لبعضن إيفنتي متك جيفن كأح يا متك لغودري أو أي أندا ولحيسو. أندا لو حقك تعي سيدا أد إيفنتي لو كصبرتي إنترسكشن أيا ودكانتا. لبعضن إيفنتي أو هل كان كقرن إنترسكشن كودا أيا كور كلي دونتا. وحد هاس كلي دونتا مركزتا مد جيفن كأح وهاي. أدي قاعدة A يا B وحد جيفن أح مد دمبو أيا لا أيا هاس كلي يساوا. markasta waxa la rabaa event yada hadhow marka aad qorayso midka given ka ah markasta waa inuu gadaal jira kan la raadinayo waa inuu soo horaya midka given ka ahna markasta waxa la rabaa in uu hoos ku qornaadana waa la rabaa conditional probability marka roo inuu soo saarto kan given ka ah waa inuu hoos taas ku qornaada waxaan dhigi karnaa sidoo kale probability of b given a ayaa la dhigay hadii saan loo qoro maxay noqon doonta hadii b dan hor la keeno a da gadaal la geeyo calaamadan waxay u taagan tahay given markasta xarafka dambe ayaa wuxuu u taagan yahay given eventiga eventiga dhacay ama eventiga lagu siiyay u taagan maadaama hadda a ayaa lagu siiyay b ayaa lagu diray condition ka marka maxaa ku jiri doonta kor waxaan dhigi doonta probability of B intersection A over probability of A ayaa dhaysa waa labadan event oo A iyo B lagu magacaabo intersection kooda ama aan dhadooda ayaa waxa u qaybinaysa probability of A markasta waxa waajib ah midka given ka ah in uu hooseeyo ku noqdo ayaa waajib ku ah waayo tusaale waxaan soo qaadanaynaa laadhu ayaa la tuuray waxaa la helay nambaro kisi ah haddaba waa maxay probability-da nambarada kisiga ah ee la helay looga heli karo
نمبر 5 waxaan ku soo saaran karnaa laba dariiqo dariiqa gaaban oo hal mar answerka uu soo boodaayo iyo dariiqa dheer oo formulada la isticmaalayo mid buugo inoo qoraya laadu ayaa la turay waxa la helay odd numbers numbero kisi ah ayaa la helay saa ogtahay laaduuga sample space kisa waa 1 2 3 4 5 6 y number odd number ah waxa ku jirto 1 3 iyo 5 saddexdaas number oo odd number iska ah ayaa daayaga ama laaduuga laga heli kara haddaba saddexda number oo odd ka ah probability-da lagu heli karo kaliya numberka 5 ta kaliya maxay tahay sheekada hadalka adey isku ma dhibeysid kaliya waxa qaadanaysa sample space kan haddam ku shaqeynayna qaybta hore oo symbol weega marka isticmaalayno laakiin marka formula isticmaalayna ayuu sample space ka daayaga aan wada qaadan doonaa laakiin hadda waxaan qaadanayna kaliya labadan bisa fiirineysa event-iga lagu siiyay maxaa waaye event-iga lagu diray maxaa waaye event-iga lagu siiyo waxa waaye odd numbers nambarada odd numbers ka ee daayaga ku jirana waa 1 3 5 waxa u qaadanaysa marka event-igan ayaa u qaadanay haddana isla event-igan ayaa su'aal laga weydiiyay oo waxa lagu dhahay saddexdaas number oo odd numbers ka oo daayagu iska leeyahay number 5 kaliya bis 5 only probability-da lagu heli karo maxay tahay waa event-igan maadaama ay u aha kana waxa u qaadanaysa b ayaa u qaadanaysa waa see marka loo furfurayaa si aad u furfurto kan sample space kiisa soo saaro kana sample space kiisa waxaan dhahaynaa number of sample space ka event a waxaa la eg tahay meeqa element ya meesha ku qoran 3 3 da soo qor haddana waxaan dhahaynaa number of sample space ka event b equal aan dhahaynaa ku qoran 1 1 ka bisaa soo qaadan symbol wayga markaa isticmaalayno waxaan dhahaynaa probability of labadan event waxaad soo hormarinaysaa midka adiga lagu diray adiga A iyo B B ya lagu diray B da soo hormari calaamadan soo qaado oo given ta ah tan waa galaal waxa geysa midka adiga lagu siiyay A ayaa lagu siiyay oo odd number isku u taagan kadib waxa dhay doonta equal simple aniga saana u qoreyna wax dhayna A dan inta uu number of sample space keedii yahay hoos ku dhig B dan inta number of sample space keedii yahay kor ku dhig ayagan inta ku soo saarad B da number of sample space keeda kor ku qor A da number of sample space keeda hoos ku qor B da hadda maxaa haysta number of sample space keeda B da waa 1 A da maxaa haysta number of sample space keeda waa 3 waa taasoo macnaheedu laga wado saddexda number oo kisiga ah ee daayagu iska leeyahay waa saddexda number hal mar kaliya oo 1 ayaa laga wada macnaheedu ayaa la heli karaa number 5 ah waa shuruudda saas ah looga baxay waa wadadan wada gaaban waa simple way laakiin formulada haddii la isticmaalo isla 1 over 3 ayaa soo baxayso formulada marka waxay ay saas sidan soo socoto formulada marka aad ku shaqeynayso waa inaad soo diyaarisataa event-iga given ka ah event-iga lagu weydiyay iyo labada event-iba intersection kooda saddexdaas ku dadaalay saddexda marka aad soo diyaarsato kadib ayaa diyaarin kartaa ama aad isticmaali kartaa formulada saddexdooda aan diyaarin event-iga given ka ah waa haysanaa waa 1 3 5 event-iga la weydiyay waa b waa haysanaa hal xab aan naga dhiman maxaa naga dhiman labadan event intersection kooda bis ayaan diyaarinaynaa labadan event intersection kooda marka aan diyaarinayno waxaan dhahaynaa probability of B and A labadan hadda rabto waxa soo marin karta A da waxaad gadaal geyn karta B da waa mid ka rabta ala soo marin karta maxaa yeelay labadooda adigu waxa tarabtaa kaliya waxa ay common ka ku yihiin waxa labadooda ka dhaxeeya bas ayaa rabta intersection code adiga wax kale uma socotid maadaama intersection code bas kaliya arabto waxaan leedahay tan hadalkeedu waxa laga wadaa how much B is in A y wa how much b elements are in a elements wa meeqa element oo b ah ayaa a ku dhex jirto wa b daan waxa laga dhexeli kara a daana laga dhexeli kara wax ay tahay hadalka saasa laga wada waxaan dhahayna marka
ميقه بي ايا اي كو دخجرت واكا ميقه بي او اليمنتس كي بي ايا اي اليمنتس كو دخجرت بي اليمنتس كو 5 ميقه 5 اي اليمنتي كان كو دخجرت وا 1 5 كليوا ما دام 1 5 اي كو جرتو وحان دهينا لبدان انترسكشن كودا و هو نوقداي 5 اي نوقداي سدا درتي وحان دهينا نمبر اوف سامبل سبيس كا اي دا يو بي دا وحا او نقضي وان ايو نقضي وان قاعدة دا حتى توس او شقي سمبل اسبيس كان مركان والو شقينا ما دام الفورما دا لغو شقينا نمبر اوف سمبل اسبيس كا دايغا وحاواي 6 واي حتى توس او شقي وحا دا هيسا مركا الفورما دا كو شقينا يسو و بي given A قاعدة دا كو شقينا يسا وعلى دا probability of B given A equal ايا سوقا دان دونتا كرو حالو نكتا لحي B إيا A intersection كودة B إيا A intersection كودة محاوهاي وانا كو صوب حاي وان كا سوق هذا وان كو حا هوسا يا آقا نكتا number of sample space كا أو 6 حدانا وحا هوسا كا نكتا probability of A ميت كي given كا probability ديسي probability of A ميقاوهاي A ميقاوهاي لحيستا number of sample space كيري 3 كور كودي number of sample space كا ميقو نقونا 6 هوسا كودي كانيسا يقول 6 إي 6 أسكو بحايو كرو حاكو سهري سو 1 هوس نو حاكو سهري سو 3 1 اوف 3 هداينا وحا سو سارتي 1 اوف 3 ايا سو سارت هدي ات سيمبل ويغ استعماشو يا هدي ات فورمولا استعماشو لبدا مربا اسكو جواب با كو سبخيسو فهم بس اي او باهان تاي وا او وحان كو دحاي ماركا فورمولا استعماليسو سدح شي كو ددال انا سو سارت ايفنتيغا اديغا لوغو ديري ايفنتيغا اديغا لوغو سيي يا لبدا ايفنت انترسكشن كود بس هاد يار سنه سمبل سبيس كود واس كا تخانا كاس ماركا الان فورمولا كو شقينين او سمبل ويغا ا كو شقينين سنه وحان كو دحاي وحا ديار ستا كليا لبا شي او اه ايفنت قال لو سيي يا ايفنت قال لو دير بس دياري لبدا انت اي كليهين اسكو قيب بس لبدا سو دي بس اكزامبل 3.33 افير داي از توست لا دو ايا سي واضح اه لو توري An even number is obtained. وحنا لهلاي number لبان آه. و even تيجي كوبات. Even تي A أيام دهنا. وحنا لهلاي even number. Number لبان آه أيام لهلاي. What is the probability? وما هي احتمالك that the number كاس is greater than وأجو ينكر or equal to four أما أفر ولا إكانكر. وقابت لبعض إيش؟ Even تي B واي. وحنا نقول probability ده نمبر كالا هلي او اغو وين انكرو اما اولا اكانكرو افرطا انتاس الو حيوا خلالك اوكونا انتاس داي ايالا توري انا قرتو حاكو شقيني نا مر سيمبل ويغا مرنا فورمولا دا مر كرو حانكور مرينا ودادا قابن او سيمبل ويغا فورمولا دا واساقا صولا بانينا ودادا قابن مر كلوكو شقينا وحانكو لحي لبدان شي بس ايا او باهانتا اناد حيساتو او اه waxa lagu weydiyay iyo waxa lagu siiyay macnaha labada event aan ka wada eventiga lagu siiyay iyo eventiga lagu weydiyay eventiga adiga lagu siiyay waxa waaya event numbers nambarada dhabanka ah waay eventiga lagu dirana maxay tahay waa number kaas la helayo oo la mid noqon karo ama uu aaga weynaan karo afar waay kuwaan horta marka diyaarso elements kooda waxaan dhahaynaa event A waxa lagu dhahay nambarada event numbers ka la dhuga 1 ila 6 waay nambarada even numbers ka ay ku jiro waxa waaya 2 4 iyo 6 waay kana diyaari event b na waxa u qaadanaysa nambarada even numbers ka uu iska leeyahay daayaga waa inay la mid noqdaan ama ay ka weynaadaan 4 horta number 4 la mid ah nambarada dhabanka ah ma laga heli karaa ha waa laga heli karaa 4 soo qaado iyo number ka weyn lagu dhahay number ka weyn 4 oo even numbers kan ku jira ma jira ha waa 6 ka soo qaado waxaan dhahaynaa marka waa 4.6 waay nambarada afarta leeg ama afarta ka weyn ee even numbers ku jiro waa 4.6 waay labadan event si aad u jeedid way isku xiran yihiin event B in la helo waxay ku xiran tahay in event A la heesto waay marka event A gan adiga muxuu ku noqonaa given waay midka adiga lagu sii waay event B na maxaa waay waa midka adiga lagu weydiiyo waa waa inaa saa u kala garataa labadii shahaado waxa helay wadada gaab marka aan ku shaqeynayno maxaa dhahaynaa probability ayaan dhahaynaa yaa la soo hormarinaa midka adiga lagu weydiiyo maadaama B lagu weydiiyay B da soo hormarso
given eh ya adiga lagu sii given kaagu hawai ewa kadib waxa dhaysa equal qaadada marka maxay ahayd wa marka wadada gaaban aan ku shaqeynayno hawai probability of b inta element ay tahay kor ku qor b meeqa element sa haysataa waxaad haysataa 2 elements 2 bas kor ku qor ayna inta elements ay tahay hoos ku qor a meeqa element sa haysataa 1 2 3 3 haysataa 3 da meesha ku qor waxa waaye 2 over 3 waa kaasa taas oo laga wada macnaheedu saddexda number oo dhabanka ah laba number oo kamid ah ayaa afar leeg ama ka weyn hadalku waa sidaas waxaan isticmaal hadda wadada gaaban formulada marka isticmaalayno hadda waxaan sheegnay waa inaad saddex shay ku dadaashaa eventiga lagu siiyay oo given ka ah eventiga lagu weydiyay ee labada event intersection code labadan hadda way ku diyaarsan tahay kan adiga given ka ah kan lagu weydiyay way ku diyaarsan tahay intersection code bas ayaa diyaarinaysa labada intersection code muxuu noqonayaa waxa la dhahayaa kaliya probability labadooda mid ka rabta soo hormarin karta intersection marka qorayso labadan shay common code baa raba kaliya soo ah mid ka rabta soo hormarin ama ak ama horay keen ama b gadaal gay waa isku meesha uun probability of event a and event b hadaarna kana soo hormarin karna b aan dhigi karna a aan gadaal dhigi karna hadda laakiin labadan anagu xarbanaa kaliya probability of b and a intersection code bas aan rabaa maadaama intersection code la rabo intersection code wuxuu noqonayaa waxaad dhahaysaa how much b elements are in a elements meeqa elementi oo b ah ayaa a element ku dhex jira fiir b waxa haysataa 4 e 6 meeqa 4 e 6 ma laga dhexeli karaa a dan ma laga dhexeli karaa soo tijaabi 4 inta way ku jirtaa inta ma laga heli karaa ha waxa labadooda ka wada dhexeeya waaya ayaa intersection la dhahay 4 soo qaad hay 6 inta ma laga heli karaa ha way ku jirtaa aydana 6 ka soo qaado marka waxaan dhayna number of sample space ka labadan intersection wuxuu ku noqonayaa asna saa u jeedo 2 ayuu ku noqdaa hadda qaacidada marka ku shaqeynayso waxa dhaysa probability of b given a equal kor waxa lagu dhiganaya probability of b intersection a over probability midka given ka ah ayaa hooseeyaha lagu dhigaa ama hooseeya markasta laga dhigaa noo soo qaad probability of a adiga raadi probability of a a meeqa elements ayay ka kooban tahay probability a waxay ka kooban tahay 3 elements waay 3 da kor dhig waxa u qaybisaa number of sample space ka la dhuga meeqa waa sample space ki 6 waay 6 u qayb 3 of 6 waay probability of a intersection b marka aad raadinayso waa b iyo a intersection code hadda maxaa la soo saaray waa 2 elements waay tooda kor ku dhig waxa u qaybisaa number of sample space ka oo 6 ah u qaybi kadib waxa dhaysa equal 6 6 oo isku baxayaan kor waxa ku soo saaraysa 2 hoos waxa ku haysataa 3 waa 2 over 3 haddana waa soo saartay haddana waa soo saartay waa marka simple way ga isticmaasho ee marka aa formulada isticmaashaba labada marba waa isku meeshi waa example 3.34 in a survey corner of 50 customers oo konton customer ama macmiil lagu sameeyay of a supermarket ee supermarket ka adeeganeysa waa marka hore waxaan samaysanaynaa given kena samaynaynaa given waxa lagu siiyay si ugu waa 50 customers waa konton waxa haysataa customer 50 customers kaas waxa lagu dhahay oo supermarket ka adeeganeyso 30 customers said they visited the supermarket. Sodan kamid ah waxay sheegeen in ay soo booqdeen supermarketka because they read the advertisement in local newspaper. Maxay waxay sheegeen in ay soo akhriyeen wargeys local ah oo waxa supermarketka lagu iibinayo ay ka soo akhriyeen. While the remaining 20 did not read the advertisement. Halka sodankaas inta ka soo sodankaas ma ahan 20 kale ee kontaka ka soo hartay in aysan soo akhrinin wax advertisement ah marka kormeerka lagu sameeyay waa 50 customers kan maanta supermarketka wax ka gatay waxaa la ogaaday in 30 kamid ah ay akhriyeen ama ay soo akhriyeen newspaper AD lagu sheegay halka 20 kale ee kontankan ka soo harayna
أيسان سو أخرين وحبا not read نو سو كعبة not read AD وح advertisement أيسان سو أخرين from 28 respondents لبعتن سديت كميت جواب بحياشة who made a purchase كوا سو وحقتي and 20 of them لبعتن كميت هتنا لبعتن سديت داسي say that they had read وحد هن إن أيسو أخرين the advertisement advertisement again ay soo aqriyeen wa 28 qofood oo kamid ah kontan kaas qofood dadka wax ka gatay 28 kamid ah ayaa waxa ay sheegeen inay advertisement ga soo aqriyeen tiradan waa tiradii totalka waa inta advertisement ga aqrisay inta aan advertisement ga aqrinin hadii la isku daro 50 gaas ay isku noqonaysa waxaa la sheegay haddana isla 50 gaasi 28 kamid ah ayaa waxa ay sameysay purchase ayaa wax gadatay 50 gan hadii 28 ay wax gadato inta aanan purchase ka sameynin waa 22 ma sameynin wax purchase ah waxa ma aysan gadanin labatan isdeeda jawaab bixiyasha who made a purchase waxa 20 of them say that they have read the advertisement labatan isdeeda purchase ka sameysay labatan kamid ah ayaa waxa ay sheegeen in ay advertisement ga soo akhriyeen walaatan isdeedan wax galatay labatan kamid ah ayaa waxa ay sheegeen in ay advertisement ga soo akhriyeen 28 kan hadii 20 ay advertisement ga akhrisay meeqaan advertisement ga soo akhriyeen waa sideed kale waay sideed kale waxa waaye not read AD wax advertisement ah ma aysan soo akhriyeen waay adoo marka inta haysto wuxuu ku dhahay display the information xogta waxaa ku soo bandhigtaa 2x2 table jadwalka lagu magacaabo 2x2 ga ama jadwalka aan ku soo sheegnay contingency table ka ku muuji information ka adiga ahaysato given keen analysis ayaa waxaan ku muujinaynaa su'aasha qaybta koobaad contingency table ama 2x2 table ayaan ku muujinaynaa waxa yar hadaan ku celino given ka waxa ahaysano waxaan lagu dhahay waa 50 customers oo ka adeeganeyso supermarket 50 gaas tete kamid ah ayaa AD soo akhrisay ayaa lagu dhahay halka 20 kamid ahna oo dadka supermarket ka adeeganaya yihiin kuwa aanan wax AD ah aan soo akhrin hadana isla 50 customers ku waxaa lagu dhahay 28 kamid ah ayaa purchase sameysay 22 kamid ahna wax purchase ah ma sameynin 28 ka purchase ka ama gadashada sameysay 20 kamid ah waxay soo akhriyeen xayisiinta halka 8 kamid ahna aysan soo akhriyeen wax xayisiin ah hadii aanan lagu dhigi lahayn 2x2 sabir waad ka tigi lahayd information kan ayaa kugu filnaan lahaa oo aad su'aal walba lagu weydiiyo aaga jawaabi lahayd laakiin hadda waajib baa lagaaga dhigay oo waxaa lagu dhahay given information kan waxaad ku muujisaa 2x2 table ama contingency table 2x2 table marka la rabo in data lagu muujiyo waxaad og tahay datada inta qaybood ay ka kooban tahay ayaa waxaa loo qoraa si horizontal iyo si vertical ah datada hadda waxa laga hadlayana waa inay noqdaan laba shay mararka qaar isku miday noqon karaan sida laba koyn oo kale mararka qaarna way kala duwanaan karaan hadda waxaa laga hadlayaa laba shay labada shay ee laga hadlayo sheyga koowaad wuxuu noqonayaa advertisement asoo laba qayb u sii kala bixi doona sheyga labaad ee laga hadlayo wuxuu noqonayaa purchase asna laba qayb ayuu u sii kala bixi doonaa marka 2x2 table ka waan ku boojin karnaa 2x2 table marka asmeeyno ilaa inta aan bisaal rabaa waxaan totalka anaga asaga sii darsanay qaybtan waxaan ku qoranaynaa maadaama laba shay yihiin qaybta koowaad laga hadlayo advertisement advertisementigana laba u kala baxo read advertisement iyo not read advertisement lagu dhahay laba kolom kala geli kolomkan waxaa gelinaysaa customers-ka AD-ga soo akhriyay kolomkana customers-ka not read AD-da wax advertisement-iga aanan soo akhrin waxaan u bixinayaa ama u qaadanay read advertisement-iga iyo not read advertisement-iga xarafka B meesha qoraalka dheer la soo qori lahaa B ayaa loo qaatay
read advertisement tiga. Hal kan not read advertisement tiga lokate isle B, lakin koru halaga sare prime. Read iyo not read ay u kala taagan tahay. Qaybtan ala soo qaata dana kuwa purchase ka sameynayo. Kuwa purchase ka sameeyay maadaama laba qayb yihiin purchase iyo not purchase yihiin. Ayagan waxa lagu kala loo qoray si horizontal ah loo qoray. Horizontal kan hore waxa lagu qoray customer iska purchase ka sameeyay halka kan ka hooseeyana lagu qoray kuwa aan wax purchase ka sameeyin. Purchase not purchase meesha soo qor lahayd waxaad soo qortaa purchase ka A caadi ah halka not purchase ka aad soo qaadanayso A prime si qoraalku kugu soo gaabto. Information kan si qaybahan loo buuxiyo waxa uu dhahay total customers ka supermarket ka ka adeegta waa 50 total kan wuxuu noqonayaa 50 intana total ku qor hadii walxaha inta lagu qori doono isku la isku soo daro 50 ayaa ayadana soo bixi doonta nambaradan marka si lagu keenay nambaradan waxaa laga keenay ama laga soo qaatay given information ka 50 customers ku xal u dhahay 30 kamid ah ayaa AD la akhrisay meesha read AD la ku qoran tahay AD da marka aad fiirso inta AD da advertisement taga akhriso waa TT TT halkaas ku qor 20 waxa lagu dhahay not read AD inta aanan AD ga soo akhrin waa kana not read AD ayagana wuxuu noqonayaa total code 20 ayaa noqonayaa labadan marka waa ogaatay waxaad soo ogaanaysaa hadana qaybta kale ee ka hooseyso ee purchase ka iyo not purchase ka purchase hadan labadan nambar ayagana meel u sameey waxa u dhahay 28 customers ayaa purchase sameeyay meesha purchase ta ay ku qoran tahay waa kana purchase meesha ku dhamaato 28 ku qor waa 28 customers ayaa purchase sameeyay not purchase kan waxa u dhahay 22 waa customers kan purchase ka aanan sameeyin ayagana waa 22 waa qor 50 gaasna waa key total ka aha 28 ka purchase ka sameeyay laba usi ayaa loo kala qaaday waa 28 kan purchase ka sameeyay 20 kamid ah ayaa AD la soo akhrisay waa kana 20 read AD da meesha ku aadanta ku qort waa 28 kan barjays ka sameeyay 20 kamid ah ayaa advertisement ka soo akhrisay halka 8na aysan wax advertisement ay soo akhrin barjays ka iyo not read ka meesha ku kulmaayaan dhay macna waa barjays ka iyo not read AD da meesha ay ku kulmaa ayagan waxa ku qoreysa 8 ayaa ku qoreysa intaas dhan oo hadda aan tiktik ta saarnay waxa laga keenay given ka labadan nambar oo dhex waxa lagu soo saartay haddii customers ka advertisement ka akhriye ee teti yihiin tetigaasi haddii purchase sameysay meeqa ayaanan purchase sameyn waa kala jareysaa tetigana 20 ka jare 10 ayaanan purchase sameynin waa not read advertisement ka oo 20 ah haddii 8 kamid ah ay purchase sameeyeen meeqa ayaanan purchase sameyn 12 waa 12 kan wuxuu ku yimid 20-gan iyo 8 marka kala jare 10 kan wuxuu ku yimid 30-gan iyo 20-gan marka kala jare taas ayadana waa sidaas su'aal kasta oo lagu weydiiyay hadda waa ka shaqeyn kartaa adoo isticmaalaya table-ka ama given ka hadda aad meesha ku qoratay labada mid kaarta isticmaali kartaa wuxuu ku dhahay marka su'aashaada koowaad wuxuu ku dhahay su'aasha qaybta koowaad 2x2 table ku muuji data-daada 2x2 table waa ku muujisay qaybta labaad ee su'aasha a customer is randomly selected from the 50 students customer macmiil ayaa waxaa loo soo xushay si random oo ashwaaci ah ayaa looga soo xushay kontonka customer ee maanta supermarketka ka adeegtay hadaba what is the probability waa maxay ihtimaalka what is the probability hadii lagu dhaho probability la b u soo kaabso qaybta koowaad wuxuu ku dhahay marka su'aasha qaybta b qaybteeda koowaad the customer makes customer ku ku sameyn karo purchase kaas waxa u qaadanaysa event purchase ka xarafka loo soo gaabay table ka kafiri purchase ka anaga hadda xarafka u qaadanay maadaama aad event u noo metelay ay no soo qaad makes a purchase boog waxa idin ka maqan given in ka mesh ku tirsanay given kana maxaa loo qaadanaa calaamadaas loo qaadanaa he or she has not read the advertisement oo qofkaasi customer ka ah uusan wax advertisement uusan ku soo aqnin not read advertisement xarafkee loo qaadanaa not read advertisementiga waxaa loo qaadanaya b prime soo qaadatay waa purchase xarafka ayaa loo qaataa given booga kaaga maqan alaa ku tirsanayo not read advertisement b prime loo qaataa b prime waa kana intan hadda waa furfuri kartaa waa conditional probability marka la furayo waxay ahayd in la dhaho probability da
event hore oo had a ah iyo event dambe oo p prime ah kan waxa waye key given aha kan waxa waye kan lagu wadiyo oo kale waxaan dhigay waxaan loo dhixaysiina intersection hoos waxa lagu qortaa probability da midka given ka ah oo p prime ah waxaan dhilayn equal number of sample space kaga adu waxa ku noqonaayo 50 gas marka aku shaqeynayso formulada hadii wadada gaaban aku shaqeynaysana 50 ma baan laakiin hadii wadada dheer aku shaqeynna 50 ga ino soo qaad oo sample space ka si am probability of p prime ah soo saarana p prime horta maxay u taagan tahay not read advertisement iyo u taagan tahay kuwa aanan advertisement iga soo aqrin meeqa ayaa lagu soo sheegay not read advertisement iga total code wuxuu ahaa 20 20 halkaas ku soo qor probability da labadan intersection kooda saa u raadiso sample space kortu wuxuu noqonayaa 50 50 soo qaado a iyo b intersection kooda waxa laga wadaa labadan event eventigan oo purchase-ka ah iyo eventigan oo not read advertisement-iga meesha ay ku kulmayaan kaliya aad table-ka ka fiirinaysaa labadooda maxaa ka dhaxeeya waa kuwa purchase-ka sameeyay oo haddana aan advertisement-iga akhrin meeqa waaye 8 waa halkaas marka waxa soo qaadanaysa id ayaa soo qaaday ama simple waxa dhigi kartaa a da iyo b prime taxkay ku kulmaan dhahe a da waa a da b prime tan waa b prime tan intee ku kulmaan 8 kaas maadaama 8 kaas ay ku kulmaan 8 ka soo qaadan waa dhigi kartaa simple hadaan sida kale fahmi karin ee kula dhaysa 50 kan 50 kan isku baxayaan inta waxa kor ku soo hareysa 8 hoosna waxa ku soo hareysa 20 waa si yareene kor fora u qaybina waa 2 hoosta 4 u qaybisana 5 waa 2 over 5 taasoo laga wado shanti kastamarba laba customer oo kamid ah ayaa barjay sameysa ayagoo aanan wax advertisement ah soo akhrinin su'aasha qaybta labaad waa b qaybteeda labaad wuxuu ku dhahay the customer makes purchase given kaado baa soo qaadanaysa adeysa qaybta labaad su'aasha probability soo qaado customer makes purchase purchase xaraf kale loo qaatay a aad soo qaado given ayaa ka maqan adaa ku darsanaya book given tana calaamadaas aan loo qaata marka conditional probability la joogo after reading the advertisement kadib markuu akhriyay advertisement read advertisement ga xaraf kee loo qaadana read advertisement ga waxaa loo qaataa b aad soo qaada equal dhayn waa taqaan hada intaan sida loo furfuro waa conditional probability waxa dhaysa probability of a intersection p over probability da midka given ka ah ee lagu siiyay waa midka dambe markasta b da soo qaado equal ayaan dhahayna hadaan dheereyno waxaan dhahayna sample space ka waa 50 customers waa meeqa ayaa b da horta maxay u taagantahay b da waxay u taagantahay read advertisement adiga waxa ka fiirinaysa given kaaga meeqa ayaa read advertisement ka inta advertisement ga akhriso waa 30 ga ayaa soo qaadanay haddana kanaasna 50 soo qaado on sample space ka kor waxaa lagu dhahay a iyo b aadi maxaa intersection ah oo ka dhaxeeyo xaggee ku wada kulmayeen macnaheedu si fudud a aadi waa tan b aadi ahna waa tan a dan iyo b dan labadoodaba bartaan ay ku wada kulmayeen oo 20 ga ah 20 ayaa marka soo qaadanaysa simple equal 50 kan isku baxayaan kor waxaa ku soo hareysa 20 hoos waxaa ku soo hareysa 30 equal labadaba isku baxayaan kor waa 2 hoosna waxaa dhaysa over 3 taasoo laga wado saddexdii customer-ba laba customer oo kamid ah ayaa purchase sameysa ayagoo advertisement-iga soo akhriye waa example kana 3.35 given waxaa lagu siiyay that probability of a ee la'eg tahay 1/6 waa probability of a dayna waxaa la'eg tahay 1/6 probability of b haddana waa lagu sheegay waxaa lagu dhahay probability of b equal 1/4 and probability of a union b wa probability of a union p
أيضا وحي لك تحي 1 over 3 Determine وحد سو سارتا Probability of B given A أيا لغاربا إنا سو سارتا وحا اسكو حيران given كاغا يوحا لغو دير سؤال شاد هورتوا سيدان وحكا لهاد لغو مويدين B given A إن آت سو سارتا أيا لغاربا B given A then how are your conditional probability ايوان كادا انا قاعد كهلا ينوا لكن محا given كاغا probability of A union B انتا سيلاكتاي probability of B انتا سيلاكتاي probability of A انتا سيلاكتاي يا لغو دحي محاي تاي هورتا probability of B given A فورمولا دي دو محاي اهد مر كوري بلوغو probability of B given A وحاي حال جوه اللي جرى فورمولا داس إن لانه probability of A intersection B over probability بيك given كاجا مرة والله كان ده ما يا given آه probability of A إن لانه أنت سال جوه هذا هذا بس هذيك B ده هور كيني كرتها إذا قدر جين كرتها no problem intersection بالرا مركز تبع هذا رح تقيت عنا سوا شو وإنا ثيستا probability of A هذه probability of A ما هي ستها ها وهاي ستا وين هذا هي ستا A ي B intersection كودا intersection ما يشان كم يصير أديك وها هذا هي سكليا union Y مركا هلا جربا A ي B intersection كودا إن أتصور هشو مركا سيا الأصول صارت A ي B intersection كودا وحن استعماله إن أفرتي نوع أو eventual answer لجناي dependent independent mutual ي net mutual بدنا نجا أنفع عيسو أي answer قادرنا وحن answer قادرنا مركا non-mutual exclusive event iska taasan aan faraxayso ayda formuladeed ayaan soo qaadanaynaa si aan u soo saarno qaybtan maxay leh a iyo b oo intersection u dhaxeeyo waxa kulminayso non-mutual exclusive event ayda ayaa soo qaadanay waxaan dhahayna marka taqaacidada maxay ahayd probability of a union b kala egtahay in la dhaho probability of a union task waxaa lagu bedelin jiray plus in la dhaho probability of b in la keen hadana minus labadan event intersection code in la dhaho probability of a intersection b in la dhaho saas ayay adoo xarabta inaad qaybtan soo saarato hadaan rabta inaad qaybtan soo saarato waa inaad saddexdan qayb ah haysataa a union b ma haysataa ha 1 of 3 haysataa probability of a ma haysataa ha probability of b ma haysataa ha kubad bedel marka probability of a union b waxaad haysataa 1 over 3 ku bedelo 1 over 3 probability of a ma haysataa yes 1 over 6 1 over 6 ku bedelo balas probability of b ma haysataa ha 1 over 4 1 over 4 ku bedelo minus kan soo qaado probability of intersection b ma haysataa soo qaado probability of a intersection b ma haysataa si aad u soo saarto labadan qayb kala wareej qaybtan dan kan usoo wareeji 1 over 3 dan kan usoo wareeji qaybtan minus ay wadataa hadii la soo wareejiyo plus ay ku soo wareegtaa waxay noqonaysa probability of a intersection b equal ayaa dhayn labadan meesha ku soo hartay waa 1 over 6 plus 1 over 4 1 over 3 dan inta plus ay ku tahay hadii la wareejiyo waxay qaadataa minus 1 over 3 qaybtan aad u furfureyna marka saddexdan lcm kooda wuxuu noqonayaa 12 12 هدي 6 لو قيبيو و 2 2 times 1 وحواي 2 plus 12 كان هدي 4 لو قيبي 3 3 times 1 وحواي 3 minus 12 هدي 3 لو قيبي و 4 4 times 1 وحواي 4 equal ايا دهينا هوس وحا كويسة 12 2 plus 3 5 5 هدي 4 لغا جرو وحواي 1 answer كو حنو خونا يا 1 over 12 why مادام 1 over 12 ونغضي قاعدة داس حدا waad ku shaqayn kartaa oo conditional probability da si aad qaacidadan u hesho waxaad dhahaysaa equal soo qaado a intersection b ayaa rabtay oo ka maqneyd a intersection b da waxaad soo heshay 1 over 12 booskeeda waxaa ku bedelaysaa 1 over 12 probability of a na maxaad haysataa 1 over 6 ayadana ku bedelo 1 over 6 waxaad dhahaysaa 1 over 12 kan waa soo qaadanay fractional bar kan times u beddel fraction ka denominator ka
reciprocal كيسا كان 6 كورجي 1 كهوس كان equal سوقا 6 أقيب 1 هذه 6 لقيب 1 2 1 times 1 كرو حواي 1 2 times 1 وحواي 2 وحاربت إنها تصوص على probability of B given A B given A ذا مركو حيكون نقطة half بوغن half كو كو قرايا